Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulanti waan saaxiibayaal meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Maanta waxaan idin hayaa qiso, laakiin qisadani waa another level history, waa qiso level kale ah. Qisadan intii socoto maxaa dhici doona? Waad farxi doontaa adigoo ku qasban, waad murugo doontaa adigoo ku qasban, waxaa laga yaabaa inaad ilmeyso adigoo ku qasban, waxaa laga yaabaa inaad yaabto adigoo ku qasban. Waxaas oo dhan baryo maahan, qisada ayaa marxalada noocaasa mari doonta. Cajiibka, quruxda, macaanka, layaabka, murugada iyo dhacdooyinka kala duwan ee qisadu ay marayso, iyo aktarka qisadeena iyo sida uu uga soo baxayo marxaladaha xanuunka badan ee ugu dambeyn uu u tegayo marxalad kale oo ka duwan. Waxaas oo dhan ma doonayo inaan idinkaga hor dhaco. Qisadu waxay ka bilaabanaysaa dalka Qatar sanadkii 2014 ayay soo bilaabanaysaa. Laakiin ukaadeefiyo, ha degdegin. Dadka xasuusi waajibkooda. Marka ugu horeysa muuqaalka ayaad like-ta saaraysaan, sidoo kale channel-ka subscribe saar. Saaxiibyaal, waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno 200,000 aan gaarno channel-ka subscribe ino saara. Markana inoo bilaabo qisadeena. Qisadeena maanta waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2014, waxayna ka bilaabanaysaa dalka yar ee lagu magacaabo Qatar. Waxaa jira shir amni oo sanadla ah, shirkaasi oo dowladaha khaliijku ay isku dhaafsadaan khibradaha iyo tijaabooyinka la xiriira amniga oo sanad walba waxyaabihii la sameeyey, wixii dhacay, dowlad kasta mashaakilka ay la kulantay iyo khibradihii iyo sida ay u xallisay iyo wixii la xiriiray arrimaha amniga ah ayay iska kaashadaan. Marba dowlad ayaa shirkaasi marti gelisa, mar Sacuudiga, mar yacni dowladaha khaliijka aad garanaysaan ayaa midba mar ay shirkaasi marti gelisaa. Mar Imaaraadku ka dhaca, mar Qatar uu ka dhaca, mar Sacuudiga ka dhaca, marba dowlad khaliijka ka tirsan ayuu ka dhici jiray. Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi ayaa 2014 waxaa marti gelinaysay dowladda Qatar. Dowladda Qatar marka ay shirka marti gelinayso, waxay u xil saaraysaa sarkaal ka tirsan saraakiisha amniga. Sarkaalkaas ayaa shir gudoominaya, asaga ayaa saraakiisha dhiggiisa ah ee ka imaanaysa wadamada kale ee khaliijka la kulmaya, khibradaha iyo tijaabooyinka iyo dhammaan ka diiwaangelinaya wixii yacni ay la soo kulmeen sanadkan, sidoo kalena wixii dalka Qatar amni ahaan mashaakil ay la kulantay iyo sida ay u xalisay ayuu la wadaagayaa. Yacni shirku waa shir khibrad isweydaarsi ah markii si kale loo dhaho. Alaa kulli xaal, dowladda Qatar ayaa shirkaasi qabanaysay 2014, sarkaal lagu magacaabo Abu Saalix ayaana dowladda Qatar u metelayay shirkaasi oo shir gudoominayay oo soo dhaweynayay saraakiisha kale ee dhiggiisa ah. Shirkii ayaa dhacay, shirkii markii uu soo dhammaaday oo wixii la kala qoro lahaa la kala qortay, wixii la isdhaafsan lahaa tijaabooyina la isdhaafsaday, ayaa sarkaalkii Abu Saalix ahaa waxa uu saraakiishii qaliijiyiinta ahaa ee kale waxa uu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan idin marti qaado. Dabcan ayagu waxay filayeen inay mid kasta uu baxo eraboorka tago waddankiisi uu ku laabto, laakiin waxa uu ku yidhi, intaydan laabanina aniga ayaad marti ii tihiin, aniga ayaa yacni waxaan rabaa inaan idin wado, idin geeyo gurigeyga, aad soo maaragtahay idin marti qaado, sidaa ayaan doonayaa. Waxay ku dheheen, ha isdhiibin, anagu waan daalanahayo, intaasoo maalmoodan shir u fadhinayo, kadibna waan laabanaynaayo eraboorkii, tegitaankiisi iyo safaradii iyo dalkii ku laabashadiisi iyo waxaasoo dhanaana sugayay. Iska daa, waxa uu rumaya, waa inaad karaamadiina soo cuntaan. Yacni karaamada waxaa loola jeedaa dabiixada ama neefka la guuracay, xoolaha la guuracayo. Waxa uu ku yiri, yacni xoolihii waa idin guuracan yihiin, waan idinkugu talagalay martiqaadkaasi, marka middaa waa inaad ogaataan. Raggii waxay ku dheheen, waa yahay. Dabcan waa saraakiil sarsare oo saraakiil mid kasta jago weyn u hayo amniyo, shir noocaasa sarkaal matelayo waddan dhan matelayo, waa dareemi kartaan. Haddaba saraakiishii waxa uu yiri, ina keena, waa uu waday. Waxa uu geeyey beer uu lahaa sarkaalkaasi lagu magacaabo Abu Saalix. Beertaasi waxay ku taalaa deegaanka Adakhiira, waa dalka Qatar. Waa deegaan cajiiba, beertiisu waa mid aad u qurux badan. Dabcan markii hore sii la rabo maysan ahayn, laakiin dhowaanahan ayay beertiisu qurux badnaatay oo shaqo badan laga qabtay. Beerta muuqaalkeeda haddaan idiin sharaxo waad yaabaysaan. Dhinacan beerta waxaa ka saaran badda, dhinacan soke waa dhinaci biriga, beertu dhinac badda ayaa ka saaran, dhinacan kalena waxay u tahay beer oo dhinacan yacni badda meher dhinac kale ayaa laga soo gelayaa.
way qurux badan tahay marka saa u soo gasho waxaad arkaysaa halkan badi inay ka saaran tahay inay beerto qurux badan tahay in yaani deegaanku u yahay mid aad u qurux badan waa muuqaal cajiib ah view aad u qurux badan ka hor imaanaya marka aad beerta gasho waxa uu ku yiri beerta ayad marti igu tihiin saraakiisha ayuu waday saraakiisha ayuu beerta geliyay waxay la yaabeen muuqaalka beerta iyo sida uu qurux badan tahay laakiin wax kale oo ay la yaabeen ayaa jiray saraakiishu waxay arkeen nin reer miyinimo ee ka muuqato ninkaasi oo aad ka heebaysanayso markaas uu eegto oo yacni shiiq culumanimona way ka muuqataa karaamo iyo shihaabo iyo raganimaha wejigiisa saaran waa nin cajiiba laakiin ninku waxa uu dhaqmayaa sidii reer miyigii hore sida uu saraakiisha usoo dhaweeyey soo dhowaada marxaban biku kaala yacni waa xamaasad caadiya waa uu soo dhaweeyey way la yaabeen soo u qeylinayo soo dhowaada soo yacni intuu gogolihii fidiyayo meesha dhan qurux ka dhigayo dad kaloo shaqaalaha xitaa ninkan yacni meesha joogay yacni ma garanayaan saraakiishu ninkan keliya sarkaalkan ayay garanayaan asagoo marti qaadaya lagu magacaabo abuu saalix dabcan wixii isleeyihiin ninkani abuu saalix ayuu u shaqeeyaa ama abuu saalix ayay qaraabo yihiin ama aw beerta dadkii joogay uu ka mid ahaa dad kaloo aasiyaan oo shaqeynaya ayaa jira laakiin dadkaas aasiyaanka ah asagay ka amar qaadanayaan ninkaasi ka amar qaadanayaan waxaan qaabtaa waxaan yeela ninka maradu kor ayay ugu qaadan tahay oo jilibka hoosiisa ayuu u joogtaa yacni kor mara ayaa ugu duuban madaxa raganimo ayaa ka muuqata laakiin hadalladiisa karaamada iyo soo dhaweynta soo dhowaada sahay way yaabeen bismillah war ninkaani muxuu ahaa nin aad moodo inuu nool yahay 1992 ayadoo la joogo 2014 sidii carabtii hore iyo ay usoo dhaweyn jireen dadka aniga ka shaqsi ahaan ka ifiya ahaan wallaahi jinsiga carabta aad ayaan u jeclahay carab oo dhan waa jeclahay sababtuna wax kale maahan yacni karaamada iyo soo dhaweynta iyo sharafta sida macnaha ay dad maanta usoo martiso iyo sida aad agtooda ka tahay markaad marti tahay iyo cajiib xogaa faan ayaa dareemaysaa oo weliba waxaa dareemaysaa sida ay ugu qalmaan in afkooda lagu qoro waxyiga kitaabka qur-aanka iyo inuu ka dhashay kii aan adduunka ugu jeclayn nafteenna iyo maalkeenna iyo ehelkeenna iyo qaraabadeenna oo dhan aan ka jeclayn nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam carab ayuu ahaa oo carab ayuu ka dhashay yacni carabtu waa jinsi aad u karaamo badan oo innaba aan caadiyahayn bini aadamku ma wada saxnaan karo laakiin waad ku qasban tahay inaad carabta jeclaato waadna yacni waana shay diinta ka mid ah inaad carabta aad u jeclaato weliba si kastaba ahaatee saaxiibayaal sarkaal ka mid a saraakiishii amni ee meeshaasi joogtay ee martida ku ahayd ayaa ka sheekeynaya waxa uu yidhi waxaan aad ula dhacnay ninkaasi jawiga uu na geliyey sida uu noogu sawiray jawi aad u qurux badan aqalka yacni meel balbalada oo sidaa dhambalihii caadiga ahaa korka looga saaray oo qabow ah halka haddaad fiiriso baddi iyo hirarkii aad arkayso dhankan haddii aad eegto aqallo kale oo aqalladii miyiga ayuu meesha ka dhisay waxaa la yaab le geel ayaa meesha jooga quruxda beerta iyo ninka soo dhaweyntiisa reer miyinimada ka muuqata karaamada wejigiisa saaran waxa uu yidhi mar qaxwadi ayuu keenay waa wada qaxweynay waa iska qoslinaa oo iska sheekaysanaynaa ninka ayaan ku faraxsannahay la joogitaankiisa sida uu noo soo jiitay ayaan la yaabannahay neefkii ayuu horteenna keenay horteenna ayuu ku gowracay isla markii maqaarka ayuu ka bixiyey waa uu jarjaray alla ninku gacan fududaa oo cajiibsanaa waxa uu shiday dibkii halkaasoo kale yacni jawigii reer miyinimada ayaan galnay dib ayuu shiday uu neefkii ayuu saaray kuwo kale ayaa caawinayo shaqaalaa laakiin asaga ayaa hawsha oo dhan qabanaya raashinka horteenna ayuu ku kariyey ugu dambeyn horteenna ayuu soo dhigay intaan sheekaysanayna weliba si deg dega raashinkii iyo hilibkii macaanka markaan cuntadii dhadhiminay waan yaabnay yacni cuntooyinkii maqaayadaha iyo hoteelada ee wax lagu soo sameeyey iyo si loo soo kariyey aad aqoonin maahan adiguu arkaya ayaa la soo kariyey nin aad u jeedo ayaa kariyey waxaan la yaabnay jawiga aan galnay cuntadii ayaan cunnay waa uu noo yimid waxaan rabnaa inaan ogaano ninkan qisadiisa
يعني وحن أغاني إن مجلس وياي عبد كرين لكن وح كلا كمان أغاني وح سلنا نأمو سركال كأذير كيس نقطة أما إلما أذير نقطة أما ود وهذا سلايا سلنا نهيو وان كير كاب سنيني حتى نوح ربنا إنه نوع ماذا مربو نوع ماذا يا ونلاه الله يا أنا قربنا إنه نصي شيء كيو نلاسي جو أيوه حتى نجت جا على كل حال مركو هروان دك دك سنينو وحن لين هوتيل كي ربور كي صعد كي وحنا سوية يعني دك دك أيان وجر لكن وان جوتشني دك دك وحيرن جويان أيان أد وفرحني جوي عجيب أيان قلني نينكي سيدي ومكو عونتا دي نوسو دياري أو نويميد أو نالاشي كيستي أو أنا كان أعرامنا إنا ويدي نوع قصة دي سلاكين سي يعني وان كير قمبنا إنا وحان سلان هاي آمي سركالك أد سوكو دويهين سيكستو بها هاتي هاوين كي وان شاكي سني وحالا غاري سلاتي صباح سلاتي صباح أيا وحانا توجيه إسل عساقي الله عد معانا مركو قرآن كا آخرين أيو صلاة دي أيو ندوشي صبح ده سي إنان تقنو أيها ربني لكن وا باجنا سفر ديني دا مانتا وحانكو آنسان إنان سفر كباجنو أو آن مانتا مالين كالكو قادن هلكن يعني جوغان أيان ليا بناي جوغي أيان قادن ني سفر ديني ودن وا باجن سركال كي أيا قصد نوغشي كيني وحاويري مالين كي حيغي جوغي قروح بادن أيان قلني إسلام مالين كي هرا أو كلا أيو نور نقضي run aanti maalin aan ku raaxaysanayay ayuu ahaa laakiin waxa kaliye ee aan rabnay ee naga maqnaa waa inaan ogaano ninkan iyo qisadiisa iyo waxa uu yahay waxa uu yiri mar uu ninkii Cabdikariin ahaa mashquulay oo shaqaalihii kale iyo cuntooyinkii iyo howlihii kale wuxuu ku mashquulay iyo martiqaadka uu ku mashquulsan yahay ayaan waxaan la hadlay sarkaalkii Abu Saalix ahaa waxaan ku yiri Abu Saalix ilaahan kugu dhaarinay dhamaanteen yaani wuxuu saraakiish kale way maqlayaan waxaan ku iri ilaahan kugu dhaarinay ninkan inoo sheeg qisadiisa ma walaalka ah ma ninka beertan iska laha ma nin aad shirka ku tiin meesha yaani ninkan oo sheekay sarkaalkii waa uu qoslay markaas wuxuu ku yiri ilaahay ku dhaariyay bal adinku ii sheeg maxaad dareemaysaan war waxay ku dhahayaan waa yaabanahay ninkan waan la tacajubnay ninkan cajiibka ah asaga dambe asan waxba qaban ninba wanaag uu kaaga soo yaani ka soo urayo ninkan inoo sheeg waa maxay ninkan qisadiisi inooga sheekay waxa uu ku yiri dhageysta inuu ninkan anigu aqoonsaasa uma lihi ninkan waxaan ka soo watay yani meel ayaan ku arkay asagoo shaqo raadinaya waa nin reer Suuriya ah oo dhanka Diirasoor ayuu ka yimid waa nin yani ninka aad u jeedaan ah sida ayuu u wanaagsan yahay oo markii hore shaqo umbuu raadinayay laakiin markaan inta keenayo aan arkay aqalkaas aad u jeedaan asagaa dhisayo meeshan hadda aad yaani harsanaysan asagaa dhisayo waxa beerta sidaas ka dhiga waa asaga beertiida ayuu isku dhaxdaadsan waxba aan aheyno macna lahayn asagaa sidaan ka dhigayo martiqaadka iyo cuntada uu karinayo iyo jawigiisa iyo howl karnimada waa la yaabay waxa aan haysto waxyaabaha ugu qiimaha badan ayuu ka mid yahay hadda waana shaqaalahayga mushaar aad u fiican waan siiyaa waana nin karaamo inta Ilaahay uu qof bini'aadama karaamiyay karaamaysan inta uu banka ogahay nin marka saraakiishi meesha joogtay waxa ka mid ah nin ka yimid Syria oo xilligaasi yani garanaya deegaanka iyo garanaya yani deher Diirasoor iyo dadkiisa si fiican u kala garanaya waxa wari bal waxaan u baahanahay inaan noogu yirto hal mar si aan su'aalo u weydiiyo heer aniga garanaya dadkaasi waan kala garanayay kadib waa loo yeeray Cabdikariin ninkii ayuu soo aqfaristay waxay ku dhahayaan ilaahan kugu dhaarinay naga raali noqo wax yar ayaan waxaad kugu saabsan ka wada hadalnay intaadan soo fariisan ka hor waxaan rabaa yani bal inaad noo sheegto adigu halkeed ka soo jeedaa waxa uu yiri heer Diirasoor ahay dalka Syria waxaan yani ka soo jeedaa in reer Hebel ahaan ah oo reer Hebel ah oo reer Hebel ka sii ah oo waxa uu yiri oo in Hebel Hebel ayaa tahay Soomaan oo waa waa Hebel ha waxa uu yiri sarkaalkii wuxuu la hadlay Abu Saalix Abu Saalix xaqiisa ayuu wuxuu ku yiri Abu Saalixow ninkan anigu waan garanayaa qoyskiisa qoyska uu ninkan ka dhashay aw yani abtigaya iga sheekeyn jirayo waa qoys aad cajiib ah waxa uu yiri waa qoys horta hantiilayaala waa qoys maal qabeena ah waa qoys markii ciidul adxaada la gaaro waxay gowracaan in ka badan 1000 neef oo ari ah hilibku waxay gaarsiiyaan deegaanada oo dhan waa dad karaamo iyo sharaf iyo deeqsinimo loogu dowgalay waa dad cajiiba marka xogaha waxaa isu kay qabala ninkan inuu adiga shaqaale ku yahay
iyo in uu dadka ka dhashay xogaa way isu kay qabalaadahay bal iikeeda abtiga ayaan la xariirayay waxa uu bal la xariir waya abu saalix hadhaya la xariir abtiga ayuu la xariiray abtigi waxa uu ku yiri yani markii intuu abtiga la xariirin ka hor ayuu sarkaalku waxa uu ku yiri abu saalixow ninkan Cabdikariin ee adiga kuu shaqeeya hadii uu ba reerka ka dhashay oo uu dadka uu ii sheegay uu ka soo jeedo waa laba mid ayuu ku yiri in uu been kuu sheegayo oo yacni xogtan uu noo sheegay ay qalad tahay iyo in ninkan maalmaha adduun ay si degdega ku beddeleen labadaa mid uunbay noqon kartaa mid saddexaad ma jiri karto waxa uu yiri dhib malahane bal la xiriir abtiga aad sheegayso abtiga ayuu la xiriiray abtigi waxa uu ku yiri abti dhegayso nin Cabdikariin la yiraahdo oo reer Hebela oo sidaa iyo sidaa maad garanaysaa ninkaa balqisadiisa ka waran abtigii waxa uu yiri innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun war ninkaas halkeed ku aragteen Cabdikariin halkeed ku aragtay waxa uu ku yiri waxaan ku arkay dalka qadar yacni deegaanka dakhiira beer ku taala nin sarkaale oo sidaa iyo sidaa ayuu beertiisa ka shaqaynaya oo shaqaale u yahay marka sidee ku dhici kartaa bal abti iga waran sheekadaas abti yacni taleefan uu kula hadlayay abtigii waxa uu yiri dhageyso wallaahi ninkaas Cabdikariin hadii aad aragtay qiso waxa uu leeyahay kaa yaabinaysa qiso xaada ku istaajinaysa qiso aad u xanuun badan oo aan innaba caadi ahayn mana kaaga sheekeyn karo qisadiisa laakiin waxaan ka hal midan kuu sheegayaa hal talaan ku siinayaa asaga inta ilaahay ku dhaarisid oo aad yacni ku dhaarato inuu qisada nooga inuu idinkaga sheekeeyo waxaad ku dhahdaan yacni ilaahan ku dhaarnay qisadaad waa nooga sheekeynaysaa inooga sheekey ku dhaha asaga yacni haddaad sidaa yeeshaan dhaarta inuu idinkugu baarinimo falo ayaa laga yaabaa qisada idinkaga sheekeeye asaga sidaas ku sameeya qofaan asaga ahayn qisadiisa idinkagama sheekeyn karto sarkaalkii waa uu yaabay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waayahay uu ku yiri abti kadib saraakiishii kale waa ay maqlayeen xilligaas markaas abtiga uu la hadlayo waa uu maqan yahay markiiba meesha waa uu ka kacay Cabdikariin oo shaqooyinkiisa ayuu iska sii galay marka in abtigan lala hadlayo xogtan la weydiiyey iyo waxaasoo dhan ma oga xitaa markii uu dhahayay ninkan inuu been kuu sheegayo iyo in maalmuhu beddeleen ayay labada mid tahay xitaa muusan u joogin xilligaas Cabdikariin fadhiga oo waa uu ka kacay oo shaqo ayuu galay marka sarkaalkii ayaa saraakiishii kale u sheegay wuxuu yiri abtigay sidaa iyo sidaa ayuu yiri ninkan qiso la yaab le ayuu leeyahay ee berri oo ah maalinkii saddexaad aan baajino safarkeenna oo aan asaga qisadiisa darteed u baajino dhammaan saraakiishii hoose ka wada xariiqeen waxay dhaheen waayahay bal fiiri saraakiil dhan oo waddamo ay sugayaan oo khabar laga sugayo oo waxay shirka kala soo kulmeen la sugayo oo saxaafad ay sugayso oo yacni war saxaafadeed mid kasta laga rabo ayaa qisadiisa inay dhegeystaan darteed waxay u baajiyeen dhammaan safaradoodii kadib saraakiishii odhan safaradii way baajiyeen maalinkii xigay waxay dhaheen ninkan sikidiisa ayaan ugu yeerinaa sikidiisa ayaan uga codsanaynaa inuu qisada inooga sheekeeyo abu saalixow adiga ayuu kuu shaqeeyaha adiguna waxaan kaa codsanaynaa inaad garabkeena istaagto aad tiraahdo raggan ayaan lamid ahay bal qisadaada inooga sheekey abu saalix laftigiisa ma oga qisada ninkan keliya inta uu u sheegay iyo deegaanku ka soo jeedo inbuu ka ogyahay wanaaggan uu ku arkay unbuuna ku jeclaaday mahe waxba kale kama oga calaa kulli xaal saraakiishii oo dhan safaradoodii way baajiyeen maalinkii xigay ayaa la gaaray dabcan maalinkii xigay markii la gaaray ayadoo Cabdikariin uu howlihiisa ku mashquulsan yahay oo wax uu diyaarinayo oo martiqaadka wax la xiriira uu ku mashquulsan yahay ayay u yeereen saraakiishii waxay ku dhaheen kaalay soo fariiso bal kaalay waxaan u baahanahay inaan kula sheekaysano waxa uu ku yiri maya hadda howl ayaan ku mashquulsanahay waan idiin imaanayaa abaar kadib adinkaayaan idiin maqanahay sidaan weeyaan waxay ku dhaheen xabiibii kaalay adiga ayaan kuu baahanahay weliba arrin muhiim ayaan kaaga baahanay bal soo fariiso horta waa uu soo fariistay markii uu soo fariistay ayaa midkii aadka u garanayay siriya iyo xoogteeda iyo abtigiisa oo siriya jooga iyo reer deera soora ninkii la hadlayay oday ahaa ayaa waxa uu ku yiri yow dhegayso anigu xoogtaada ayaan helay kadib markii aad ii sheegtay inaad reer Hebel tahay waxaan xitaa wacay abtigay oo ku sugan heer yacni abtigay oo reer deera soora ayaan wacay marka waxaan kaa rabaa haddii aad reer deera soor tahay oo aad tahay Cabdikariin ibnu fulaan ibnu fulaan oo aad xogtaas leedahay oo aad shaqsiga noocaasa tahay bal iga warbixi arrinka waa rumaysan waayey qisadaada sideed shaqo u raadinaysaa sideed duruufi ay kuu haysaa adigoo ka dhashay reerkaas hantida badan reerkaasi sadaqada badan reerka noocaasa middaa waan rumaysan waayey
mid kale abti markii aan ku weydiiyay waxa uu igu yiri ninkaasi waxa uu leeyahay qiso cajiib oo gariib ah markii waxaan kaaga baahanahay oo kaaga fadhinaa dhammaanteenba in qisadaasi aad inooga sheekayso abdikariin waa u dhoolacaday kadibna waxa uu ku yiri dhegayso qisadayda hadda ayaan kaaga sheekaynayaa lisaan abdikariin maahan aniga ayaa idinkaga sheekaynaya oo ifiya ah laakiin dhegaysta gadaal ayaan u laabanaynaa waxaan tegaynaa sanadkii 2000 sanadkii 2000 abdikariin dabcan qisada ka sheekeeyey laakiin anigu waxaan idinkugu sheekaynayaa sida qof yacni qisada idinkaga sheekaynaya maantana abdikariin ma mateli karo mugtahay sanadkii 2000 abdikariin waxa uu jiray 25 sano abdikariin aabihiis waxa uu dhalay 7 caruur ah dhammaantoodna wiilal waaye wiilashana waxaa ugu weyn abdikariin 7 abdikariin ayaa ugu weyn aabaha dhalay abdikariin waxa uu ahaa nin ganacsada ah waxa uu ka ganacsan jiray aaladaha culculus yacni biraha culus ayuu ka ganacsan jiray waxaan ula jeedaa gawaarida cagafyada gawaarida beeraha lagu qodo ama beeraha lagu falo waxyaabaha la xiriira ayuu ka ganacsan jiray markiisa hore xoolo iyo waxa ayuu ka ganacsan jiray laakiin markii dambe ayuu dhinacan gawaarida iyo gaadiidka iyo biraha iyo isbeer baartiga iyo waxa ayuu usoo wareegay sababtoo ah waxa uu arkay in faa'iidada dhaqaale ee laga samayn karo biraha ay tahay mid aad u badan marka loo eego xoolaha biraha ayuu ka ganacsan jiray waxa uu samayn jiray gawaarida ciladaysan ayuu soo iibsan jiray kadib waa u farsamaynayaa gawaaridaasi yani gaarigi uu lacag yar kusoo iibsaday uu xalinayaa ciladiisa kadibna lacag fiican ayuu kusii iibinayaa sidaa ayuu samayn jiray ganacsiyada ayuu ka shaqayn jiray calaa kulli xaal aabihii cabdikariin dhalay waa uu geeriyooday alleha u naxariistee markii uu geeriyooday wiilashii ayaa soo haray oo uu ugu weyn yahay cabdikariin cabdikariin marka mas-uuliyado ayaa fuulay oo asaga ayaa mas-uuliyaddii hooyo iyo middii wiilashii ka yaryaraa iyo wixii oo dhan asaga ayay kusoo wareegtay kadib markii uu aabba geeriyooday cabdikariin asaguna mas-uuliyaddaasi ayuu dhexda u xirtay oo wiilashii walaalihiis ahaa asagoo kaalashanaya ayuu ganacsigii aabbihiisii horumariyey halkii ayuu ka sii waday ka ganacsiga biraha culus gawaarida raqiista ah ay soo iibsanayaan kadibna ay sii farsameynayaan sii qurxinayaan gawaarida cusub qofku markuu gaari cusub soo iibsado inuu u keenayo cabdikariin iyo walaalihiis kadibna gaarigaasi loo nashqadeynayo loo qurxinayo loogu yeelayo wax walbo gaarigu uusan kusoo degin laakiin uu u baahan yahay waxaasoo dhan ayay ka ganacsan jireen gawaaridaasi culculus cagaf cagafyadaas markii dambe kuwa cusub ayay soo iibinayeen oo sii iibinayeen aduu ganacsiga waa uu ballaartay wiilashiisi qaar ka mida ayuu wakiilo ka kala dhigayo yani wiilasha isaga la dhashay ka yaryarahay ayuu qaar ka mida cabdikariin waxa uu u kala diray gobollo waxa uu yidhi adigu shaam tag adigu halkaa tag adigu yacni meeshaasi wixii fursadaha ee ganacsiyahee gaadiid ku saabsan inoo soo yacni xalliyo noo soo iibi gaadiidka meelaha laga heli karo fursadaho kadibna ii soo dir dhammaan wiilashu sidaa ayay u shaqaynayeenu lacagtooda ayay haystaanoo fursadaha ayay gaadayaan kadibna gaadiidkii ama gawaaridii ama birihii ama wixii ay soo helaan ee raqiisa ayay soo qaadayaan cabdikariin ayay u keenayaan cabdikariin ayaa modification kusii sameynaya ama wax ka bedelaya kadibna waa la sii iibinayaa calaa kulli xaal xaaladaasi ayay ku jireen waqtiguna waa uu socday maalinba maalinka ka dambeeya ayuu ammaanada u dhiibayay bilba bisha ka dambeysa sanadna sanadka ka dambeeya cabdikariin wiilasha ka yar ee 6 ah yacni waa 7 dhammaantood 6 wiil ayaa ka yaryar mid kasta midka kale sanad ayuu ka sii yar yahay marka way isku dhowdhow yihiin sidaa darteed wiilashii oo dhan waa ay guursadeen keliyayaan guursan cabdikariin oo ah midkii ugu weynaa ayaan guursan sababtoo ah cabdikariin waxa uu dareemayay mas-uuliyad aad u weyn in wiilasha oo dhan ay mas-uuliyad ka saaran tahay in hooyo ay mas-uuliyad ka saaran tahay in ganacsigii aabbe ay mas-uuliyad ka saaran tahay waxaasoo dhan ayuu cabdikariin dareemayay sidaa darteed marna cabdikariin ma uusan guursan waxa uu ku dadaalayay inuu sii hormariyo ganacsigan waxa uu ku dadaalayay in walaalihiis yacni mas-uuliyaddaas uu u hayo ay u wakiisheen oo dhammaan wiilasha ka yaryar asaga waxay u tixgelinayaan sida aabbahoodii geeriyooday oo kale
oo aad ay u jecel yihiin. Sidaa darteed waxa uu isleeyahay mas'uuliyadaas ay ku saarteen iyo ganacsigii oo dhan oo adiga ay ku dhiibeen dhaqaalihii oo dhan oo gacanta ugu hayso marna yaasan hadhuusa ka shalaayne bal u dadaal. Sidaa ayuu dadaali jiray, ganacsiga ayuu sii horumarinayay maalinba maalinka ka dambeeya, dhaqaalihii cirka ayuu isku sii shareeray. Haantii wiilashii oo dhan, sadaqadii aabihiis iyo wadadii aabihiis uu mari jiray ayuu maray. Aabihiis nin sadaqa badan, nin masaakiinta oo dhan ay garanayaan ayuu ahaa. Cabdikariinna booskii aabe ayuu galay. Sidaa ayaa ka dhab ahayd in ciidul adxaa ku neef ay guuracaan oo xitaa la isugu sheego deegaanada oo dhan oo masaakiinta hilibka kala gaarsiiyaan. Maxaad u malaynaysaa waxyaabaha kale oo yacnii sadaqaadka kale iyo maxaad u malaynaysaa? Hantidii ayaa ciidda ka badatay. Maasha Allah, cala kulli xaal, xaalku sida uu sidaa u ahaa, Cabdikariin mar walba uu arka gabdho qurqurux badanoo laakiinse marna kuma fekero guur iyo waxaa. Cabdikariin ma doonaysaa inaad ogaato? Cabdikariin waa nin dhallinyara qurux badan, markii qurux laga hadlayo, nin raga quruxdiis marka laga hadlayo waa nin qurux badan, yani raganimo iyo yani in wajigaada ka muuqato marka lagu arko nin raga, in lagu dareemayo inaad tahay nin xoogan aad tahay oo jirkaadu dhisan yahay, yani codkaadu ninka raganimada quruxda ninka raga ahi lama mid ah mid dumarka sida caadiga ah. Laakiin saas oo ay tahay, wax aan wada dareemi karno ayaa jira oo xisi ah oo quruxa. Sidaa darteed Cabdikariin wuxuu ahaa nin quruxsan, maasha Allah ayuu ahaa. Waxaan dhihi karnaa Cabdikariin wuxuu ahaa ninka gabar walba ay ku riyoonayso inay nolol la wadaagto. Dhanka marka laga hadlayo dhanka mas'uuliyadda iyo sida uu yahay nin mas'uuliyad dareemaya, iyo marka laga hadlayo dhanka shaqsiyadiisa iyo xitaa muuqaalkiisa, gabdho badan ayuu arki jiray laakiin marna kumuusan fikiri jirin in uu guursado. Si kastaba ha ahaatee, maalin maalmaha kamid ah nin ay macaamil yihiin, yacni nin kamida macaamiishi uu adeegayay oo dabcan gaari ama gaadiidkiisa ayaa wax looga farsameynayay kulley, ninkaasi dhowr maalin ayuu kusoo laabanayay oo tuba u dhahay ii waran halkee shaqadii kuu maraysaa. Marka waa uu imaan jiray xarunta ganacsiga Cabdikariin, ninkii su usoo laalaabanayay ayaa maalin maalmaha kamida waxaa soo raacday gabadhiisa. Ninkii iyo gabadhiisii ayaa yimid meeshii gabadhaasu, laakiin Cabdikariin toos ayay qalbigiisa ugu gudubtay. Waa uu ka helay gabadhii, waxa uu dareemay in markii ugu horreysay uu gabar ka helayo oo uu jeclaanayo. Cabdikariin ninkii markii uu ka tegay kadib ayuu walaalihiisii, dabcan walaalihiisii ka yaryaray dhammaantood way guursadeen. Gabdhihii walaalihiis ay qabeen ama dumaashiyaashiis ayuu ku yiri, war gabadhaa heer hebela, yacni ina hebel gabadhaa ah, bal ii soo fiiriya in la qabo inay nin u doonan tahay, in bal xaaladeedii isoo ogaada. Gabdhihii way galeen xaaladii, way soo ogaadeen gabadhii, waxay ku dhaheen gabadhaasi ninna uma doona, lamana qabo. Waxa uu yiri waaye, waa arrin fiican. Kadibna hooyadiis ayuu u tegay, waxa uu ku yiri, hooyo, waxaan doonayaa inaan guursado. Hooyadii waxay ku tiri, maasha Allah, arrin fiican oo aan in badan ka fikirayay, horeyna aan kaala hadlay oo aad iga diiday ayaad hadda igu soo hadal qaatay, taasi waa farxadayda. Waxa uu ku yiri, laakiin hooyo, gabar walba ma doonayo, ee waxaan doonayaa gabar cayiman. Wuxuu ku tiri, waa gabadhee. Wuxuu ku yiri, waa heblaayo ibnu, yacni gabadha uu dhalay ninka iyo ninka iyo ninka, gabadhii ayuu u tilmaamay. Hooyadii waxay ku tiri, laakiin wiilkiigu dhageyso, gabdhihii habraryaasha ayaa jooga, abtiyaalaha gabdhahooda ayaa jooga, kuwii adeeryaal ayaa jooga, dhammaan ugu way joogaan gabdhihii. Waxaana kuu fiican gabar qaraabaa, gabar kuu dhow oo markii aad doonato lagu soo dhaweynayo, hadhow haddii duruufu ku qabsato lagula garab istaagayo, sidaa ayaa kuu wanaagsan. Horta midaa ogow, waxa uu ku yiri, hooyo dhegeyso, aniga farxaddayda iyo xasiloonideyda miyaa la rabaa, mase waxaa la rabaa keliya inaan guursado oo keliya? Wuxuu ku tiri, farxaddaada iyo xasiloonidaada iyo deganaantaada iyo yacni taasi waa mid ugu muhiimsan, guurkana waxa uu muhiimadiisu waa in lagu dego. Marka waxa uu ku yiri, hooyo, haddii taasi jirto, anigu gabadha ayaan doonayaa. Waayahay ku tiri hooyadii, way soo baxday, gabadhii ayay u tagtay. Markii ay qoyskii gabadha u tagtay si ay warbixinta ugu soo gudbiso dee in gabadha ay ka doonayaan oo ay usoo geed fariisan doonaan, markii ay hooyadii gurigii tagtay, gabadhii way aragtay, laakiin waxay aragtay gabadhu inaysan quruxsanayn, yani inaysan gabadhu qurux badnayn ayay aragtayo, gabar iska caadiya ay tahayo.
markii saw aragtay ba adu qoyskii xogtii way la wadaagtay bilowgeedi kadibna way isaga soo laabtay waxa ku soo laabtay Cabdikariin waxa ku tiray Cabdikariin oo yahow gabadha aad ii sheegtay oo aad leedahay waan ka helay markii ugu horeysay aan dareemay inaan gabar ka helay sifooyinka aad igu tilmaamtay xitaa qurux ajeeb ah laakiin maba yaani ma ahan gabadhu gabar quruxsan maba ahan sidee wax u jiraan waxa uu ku yiri hooyo gabadhu way ila quruxsan tahay aniga kulli meesha aan ka arkay inaad ka aragay laga yaaba laakiin gabadha anigu waan jeclahay waxaan doonayaa inaan guursado soo hooyo farxadeeda iyo guurkii inaan ku dego soo sidaa ma ahan muhiimaddu wuxuu tiri haa waa sidaa waana lagu doonayaa boqolkiiba boqolna waan ku waafaqay wiilkiigii wixii markaa ka dambeeyay qoyskii Cabdikariin gabadhii ayay doonteen xitaa qoyskii gabadhu way rumaysan waayeen Cabdikariin nin gabar walba ay ku riyoonayso nin mas-uula nin odayaasha gabdhaha dhalay xitaa ay aaminsan yihiin nin wanaagsan nin karaamo leh nin yani gabadhii qoyskeedu way rumaysan waayeen xitaa gabadhii aad ayay u soo dhaweysay isla markiiba gabadhii ayuu doontay dabcan khudubada ama doonashada markii la joogo wadamada carabta qabaailka iyo wadamada way ku kala duwan yihiin wadamada qaar gabadhu waa doonatay laakiin gabadhu kuma meherisana wadamada qaarna marka doonataba yani doonashada ugu horeysa ayaaba waxay ka dhigan tahay meherkii oo waa la qorayaa oo waa isku dhamaatay gabadhu markaaba waa xaaskaada laakiin soo doonashadii arooskii waxa way dhiman yihiin marka gabadhii waa u doontay reer diirasoor maheer suuriya badankoodna waa sidaa oo gabadha markaa doonato way kugu meersan tahay oo yani meherkii la sameynayo soo doonashada marka la is waafaqo meherkii la sameynayaa gabadhii waa xaaskaadii waa caadi wax walba way idin dhexmari karaan laakiin haddana yani maadan guursanin oo si rasmi ah maadan guursanin oo arooskii wixii way dhiman yihiin Cabdikariin gabadhii ayuu doontay qoyskii way ku waafaqeen gabadhii way soo dhaweysay meherkii waa u dhacay gabadhii way u doonan tahay waxa uu markaa wuxuu ka dambeeyay isku diyaarinayaa in uu gabadhii arooso oo uu guri geysto iyadoo xaalku sidaas yahay doonashadii uu gabadha doontay waxa ka soo wareegtay laba bilood welina arooskii muusan dhicin dabcanna waa uu isku diyaarinayaa in arooskii uu dhaco iyadoo xaaladda lagu jiro ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxay iska dareentay xanuun markay yar xanuunsatay aabaheed ayaa waxa uu u waday isbitaal isbitaal ayaa la geeyay waa la baaray baaritaankii ayaa waxaa soo baxday in gabadhu ay yani xanuunsan tahay laakiin xanuun caadiya miya waa maya waa xanuun aad u halis badan alle ha naga haye waxaa la ogaaday in gabadhu ay qabto kansarka lafaha bismillaah kansarka lafaha halis marka gabadhii markii xanuunkii la ogaaday waa lala yaabay gabadhii xaaladeeda qoyskeedu way naxeen gabadhii way murugootay dabcan gabadhu qoys dan yar ayay ka dhalatay oo aan awoodin kansar iyo dawadii iyo gaar ahaan haddii dalka dibaddiisa noqoto maba ku sii jirtaba qoyska gabadhu waxaasoo dhan ma awoodaan sida darteed musiibo la soo daraystay ayay ahayd xilligaasi markii gabadhii xanuunkeedii la isu sheegay ugu dambeyn Cabdikariin ayay soo gaartay dadka oo dhan xilligaasi wixii aaminsanaayeen in xanuunka gabadhan ku dhacay uu yahay midkii soo afjari lahaa xiriirka gabadhan iyo Cabdikariin sababtoo ah Cabdikariin waa nin khiyaar leh oo gabadhii haddii xanuunsatay waa uu iska fasaxayaa ay dadku isdhahayeen sababtoo ah waxaani waa kansar daawo qarash waxaas ay u baahan tahay laakiin Cabdikariin mowqif ayuu istaagay run ahaantii dadka oo dhanna mowqifkiisa aad ayay u qadariyeen waxa uu yiri gabadha iyadoo caafimaad qabta haddii aan doontay waan doonayay inaan guursado nolo la wadaago haddii ay xanuunsato lagama yaabo inaan xanuunka uga tago garabkeeda ayaan taaganahay gabadhiina waa uu tigay iyo qoyskeedii waxa uu ku yiri abaayo garabkaada ayaan taaganahay lagama yaabo inaan kaa fogaado aniga ayaana ilaa meesha ugu dambeysa kula gaaraya dadku run ahaantii mowqifkiisa aad ayay u qadariyeen waana sidii uu nin ragaho kasta samayn lahaa kadib gabadhii ayuu soo qaaday waxa uu geeyey isbitaal la yiraahdo mustashfal xasan oo ku yaala dalka urdun kaasoo ah isbitaalka ugu fiicnaa xilligaasi ee lagu daweeyo cudurrada kansarka la xiriira isbitaalkii ayuu geeyey markii uu halkaa geeyey baaritaanna lagu sameeyey baaritaano kadib ugu dambeyn waxay ku dhaheen dhageyso iyo waxaa jira isbitaal kansarka lafaha si gaar ah ugu takhasusay oo ku yaala dalka Ingiriiska
isbitaalka ayaa ugu haboon in gabadhan la geeyo oo lagu soo daaweeyo. Marka qaad gabadhan isbitaalka geey, Allah kuu fududeeyo, meeshan waxba looga qaban karo. Waliba waxa uu ku yiri, xoogaa way igu culus tahay doktoro, anigu waligay maanan xitaa ka bixin dalko, meelahan yani Shaam iyo yani Khaliij meelahan inaan tago waa laga yaabaa, laakiin waligay dalka dibadiisa iyo Yurub iyo meelahan maanan aadine. Waxay ku dhaheen niyuhu ogow, qarashkuna waa waali, safaradu waa ka daran yihiin, markaad xagga tagto oo daawada iyo waxaasina waa waxaan caadi yihiin. Allaha kuu fududeeyo haddii mas-uuliyadda gabadha aad ba adigu dusha saaratay. Sida ogow, waa loo sii sheegay xitaa xaqiiqada. Xitaa isbitaalka Al-Hassan ee ku yaala dalka Urdun waa isbitaal caan ah oo aan filayo xitaa qaar in ka mid ah inay aqoonsadaan. Isbitaalkaasi waa uu caawiyay tikidka iyo fiisihii iyo wixii oo dhan. Waxay dhaheen anaga kula hagaajinayna, isbitaalka ayaan kugu xiraynaa, anaga ayaa waxa dhan waa lagu hagaajinayaa, kaliya adigu qarashkaada ayaa la baxaysaa, anaga ayaana kaa caawinaynaa arrimahaas oo dhan. Wixii markaa ka dambeeyey, Cabdikariin gabadhii ayuu qaaday, waxa uu geeyey dalka Ingiriiska. Isbitaalkii ayuu geeyey, gabadhii daaweyntii ayaa ku bilaabatay, waa lala tacaalayay gabadha xaaladeeda. Laakiin xaaladeedu xaalad khatar ah ayay ahayd run ahaantii. Dhaqaatiirtuna weliba waxay dareemeen in lala soo yaro tahay, laakiin way la tacaaleen, way la tacaaleen, way la tacaaleen. Waqtigii waa uu dheeraaday. Cabdikariin sida caadiga ah, alxamdulillah, dhaqaalihiisu yani dhaqaalaha qoysku waa wanaagsan yahay, laakiin dad maal qabeena oo hanti layaala maahan. Alxamdulillah, laakiin xaalad fiican oo dhaqaale ayay ku jiraan. Walaalihii ayaa shaqaynayaa, lacago waa la heli karaa, hawshu way isku aadan tahay. Laakiin xoogaa dawadii ayaa daba dheeraatay. Waadna ogtihiin kansarka markii la joogo meelaha aho Yurub oo kale, London markaad joogto, yacni kirada ilaa iyo qarashka isbitaalka iyo waxa marka la isku daro, xoogaa way culus tahay arintu. Mararka qaar ayaa laga yaabaa in yacni qof caadiya oo jeebkiisa saaran inuu waxyaabaha qaar xamili waayo ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed Cabdikariin walaalihiis ayuu wacayay, asaga iyo walaalihii waxna uma kala saarno, ganacsigii waa sidii shirka loogu wada yahay oo wixii oo dhan waa la wada leeyahay. Marka walaalihii ayuu wacayaa, waxa uu ku leeyahay meel heblaayo soo gadaa, dhul hebel soo gadaa, beertaa soo gadaa, lacagtii soo tiraan, way u soo gadaan walaalihiis wixii uu jecel yihiin sida aabahood oo kale, war kuma celinayaan. Wax allaya wuxuu yiraahdaa la soo gado, waa la gadaa, lacagtaa loo tiraa. Waqtigu waa u dheeraaday, 2-3 sano ayaa la marayaa oo daweyn ah oo lala tacaalayo oo xaaladeedu ay khatar ku jirto. Ugu dambeyn yacni walaalihii way daaleen, laakiin way ka aaminsan yihiin, way ka qarinayaan. Hantidii way dhammaatay, wax walba suu dhahay hala soo gado. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka sii daran, qoyskii gabadha ayuu xitaa waxa uu ku bixinayay qarashaan caadi ahayn. Siduu ugu bixinayay inaas weydiisaa laga yaabaa. Gabadha hooyadeed ayaa waxay leedahay, waxaan rabaa inaan gabadheeda soo arko, kadibna fiisii iyo tikidkii wixii oo dhan asaa bixinaya, waa uu geynayaa gabadheedii la soo joogaysaa, way soo laabanaysaa. Aabaheed ayaa sidoo kale dalbanaya inuu gabadhiisa arko, waa uu soo wadayaa, waa uu keenayaa, waa uu la joogayaa intuu rabo, waa uu celinayaa. Walaalaheed yacni ilma adeeradeed, gabdhihii ilma adeerada la ahaa, gabdhihii ilma habreerta la ahaa, wixii oo dhan waa uu keenayaa. Xitaa gabdho ayuu u keenay ilma adeeradeeda iyo kuwa ilma habreerteeda si ula joogaan oo u heshato nafsiyan xaalad wanaagsan ay u dareento. Wax walba ayuu sameynayay. Maalin maalmaha kamida marka uu imaan jiray oo Siiriya ayuu imaan jiray, maalma ayuu joogaya, kadibna xaaskiisa ayuu ku laabanayaa oo dalka Ingiriiska joogta, sababtoo ah markuu kasoo tegayo qof ayuu uga soo tegayaa, ama hooyadeed ama aabbaheed ama walaalaheed. Marka markuu imaaday maalin ayaa waxaa hooyadii ku tiri, Cabdikariinow, sidaad wax ku wato waa laga fiican yahay. Waxa uu ku yiri, hooyo maxaa jira? Wuxuu ku tiri, wiilkiigiiw, wixii qarashahay oo dhan way dhammaadeen, walaalahaana way ka aamusan yihiin, wax allaya waxaa dalbatona way kuu soo dhiibayaan, laakiin yacni gacantaada celi, gacantaada inaad xakamayso, isku day. Wuxuu ku yiri, hooyo maxaad ula jeedaa? Wuxuu ku tiri, imaada fahmin, waa maxay gabadha hooyadeed oo weligeed xitaa Shaam xitaa aan weligeed tegin ama aan yani wadamada dariska xitaa tegin ayaad Ingiriis iska geynay? Hooyadeed, aabaheed ayaad wadaysaa, walaalaheed ayaad wadaysaa, wixii oo dhan korkaada ay saaran yihiin. Yacni gabadhu waa xaaskaada ku bixi qarash, laakiin waa maxay waxba ka tiro badan qarashka aad yani dadkan kale ku bixinayso, ayagana kaama xishoonayaan oo kuma dareemayaan? Waa maxay dadkan aan xishoonayno, mas-uuliyadaha tirada badan ku saaraya?
maxay ahaayeen dadkan? Waxa uu ku yiri hooyo, dhib ma lahan, iska sabar, way dhammaatay hadda, insha Allah mar dhow way soo dhammaanayaan, wax walba way caafimaadaysaa. Sidaa ugu hooyo, walaalaheena qarashkii oo dhan anaa u celi doono, aniga ayaa u beddelkeeda siin doona. Sababtoo ah waxa uu dareensan yahay in maadaama wixii shirka lagu wada ahaa oo walaalihii ay xaqa wax ku lahaayeen, in haddii lacag la qaybi lahaa hantida intiisii mar hore ay dhammaatay oo walaalihiis wixoodii yani lagu socdo, marka walaalihiis ayuu waxuu ku yiri aniga ayaa beddelkeeda sii doona, aniga ayaa shaqayn doona, aniga ayaa. Walaalihiisna waxay niyadda iska dhahayeen wax walba la waayo, waxaan hayno dhan ha dhammaadaan, keliya walaalkeen aabbaheen asagoo faraxsan inuu noo soo laabto ayaa muhiim noo ah. Intaa ayay isku dhaarsadeen oo ay hoos iskugu sheegeen walaaluhu. Hooyadu laakiinse iyadu runta ayuu sheegtay, waxa uu ku yiri calaa kulli xaal hooyo, dhib ma lahan, mar dhow way soo dhammaanaysaa arrintu. Waxa uu ku laabtay dalka Ingiriiska, sidii ayuu u waday, walaalihii ayuu marba mid keenayaa, ayaga ayaa dhahaya ina keen halka ina gey, asna waa u xishoonayaayo waa u wadayaayo, halka ayuu geynayaa, cabaaray joogayaan, way iska dalxiisayaan, way soo laabanayaan, mas-uuliyaad, qaarash, wixiyo dhan way isku dhammaadeen. Muddo 5 sano ah markii uu gabadha halkaa ku daaweynayay, ugu dambeyn bishaaro ayaa soo baxday, natiijo wanaagsan ayaa la sheegay. Gabadhii waxaa lagu yiri xaaladeedu way wanaagsanaatay, jirkeeduna waxa uu aqbalay inuu dawada si saxa u qaato, way fiicnaatay, kansarkii waa la suuliyey Ilaahay fadligiis, gabadhii way caafimaatay. Xitaa dhowr bilood ayay markii caafimaaday kadib iska sii joogtay dalka Ingiriiska, oo iyadu ay dalbatay oo dalxiis iyo nolol ay isaga jirtay, yacni si loo xaqiijiyo in ay caafimaatay. In kale waxa uu yiri waayahay dhowrkii bilood ayay joogtay, kadib waa la baaray, haddana waxaa la yiri maya wax xaaladaadu aad ayay u wanaagsan tahay 100%. Kadib gabadhii ayuu soo waday, waxa uu ku soo celiyay dalka Syria, wax walba siduudii ayay ku soo laabteen. Gabadhii way caafimaad qabtaa, laakiin waxba lama hayo. Cabdikariin waa uu ku xil iyo xoolo beelay, yacni wax allay wixii xoolo ay hayeen way isku dhammaadeen, gabadhan ayaa lagu soo daweeyey. Laakiin markan ku soo dhowaada bilowga musiibooyinka, mar dhowna waxaa laga yaabaa inaan idin dhaho qisada hadda ayay inoo bilaabanaysaa, laakiin isuga ay sugahayga degdegina. Wiilkii ninkii Cabdulqaadir ahaa markii uu wiilashii la dhashay la hadlay, waxa uu ku yiri horta iga waramaa xaaladii dhaqaale way wareystay, waxa uu arkay in xaalku uu yahay 0 meeshii ugu dambeysay, yacni aysan waxba jirin, ra'sumaal uusan jirin, arrinku uu yahay yacni mid aad u liita. Calaa kulli xaal wiilashii markuu la hadlay wuxuu ku dhahay, walaalayaalow ii sabra, aniga waan dareemayaa waxaan sameeyey, laakiin si ogaada aniga ayaa beddelkeeda idin siin doona, dhaqaale waan samayn doonaa, adduunyadan waxba maaha waa la helaa, awalba annagaa shaqaynay, xirfadii iyo qaabkii aan u shaqaynayna waa naqaanaa, hadda ayay wax walba isku aadayaan, sanado kooban 2 sano ilaa 3 sano wixii baxay oo dhan way noo soo laabanayaan. Midaa ogaada ur waxay ku dhaheen dhegeyso, adigu haddii aad annagana tiraahdo guryaha aan deganahay xitaa iibiya, waan iibinaynaa wax kale iska daaye, iska daa waxaa ka walwalin, dhaqaale waan helaynaa, awalba adaa gacantaada ku tabcay waxan. Marka sidaa ugu niyad ayuu dhiseen, waxay ku dhaheen arooska ayaan ku aroosinaynaa, waxa noo yaalla hadda aan haysano ayaan kugu aroosinaynaa, kadibna waan wada shaqaysanaynaa oo eberbaha aan ka bilowne. Waxa uu yidhi waayahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Kadib waa uu soo baxay, gabadha qoyskeeda ayuu u tegay, waxa uu ku yiri waxaan isla xadidaynaa xilligii uu guurku dhici lahaa, wayna isku waafaqeen, way soo dhaweeyeen muddo bil ah kadib, yacni bil kadib arooska inuu dhaco. Gabadhu waa xaaskiisii sax, laakiinse haddana waxa weeye arooskii iyo si rasmiya inuu u aqalgiyo gabadha ayaa dhiman. Waxay isku waafaqeen bil kadib inuu arooska dhaco. Markii sidaa la isku waafaqay, dabcan Cabdikariin gabadha qoyskeeda marmar ayuu booqan jiray, waa uu tegi jiray, gabadhu ayuu la sheekaysan jiray, waa uu ka soo laaban jiray, xaaladeedu weydiin jiray, bal iga waran xaaladaada, maxaa kugu soo kordhay, sidee dareemaysaa? Alxamdulillah waan fiicanahay. Markuu xeer la sheekaysta, waa uu iskaga soo tegi jiray. Bil kadibna arooska ayuu isku diyaarinayaa, dadkii oo dhan ayaa xogtii la gaarsiiyey, oo dadkii qaraabadii, ehelkii, dadkii magaalada deganaayo oo dhan waxay la yaaban yihiin ninkan siduu gabadha nafta u ag dhigay iyo sida uu gabadha ugu ag dhintay oo wax allay wuxuu hayay ugu waayeyo. Laakiin ugu dambeyn way isleeyihiin bal arooska loo kala kiciyo. Farxad arooskiisu saameyn ka duwan aroosyada kale ayuu leeyahay, sababtoo waxaa aroosaya
laba qof yani ninkan gabadha sidoo ugu nafuray iyo tadxiyadu u sameeyay dadku la yaabin yihiin ayadoo dadkii odhan ay arrintaa ka sheekaysanayaan oo arooskiisa bilkii diba la hadalhayo bishiiba hadda iyo laba isbuuc ka dhiman tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah cabdikariin waxa uu soo aaday gabadhii gurigeeda yacni qoyskii gabadha ayuu gurigooda soo aaday markan waaye markaan idin leeyahay qisadu hadda ayay inoo bilaabanaysaa haa wixii dhan oo hore hordhac iska dheh hordhac maahan sida caadiga laakiin waxaan dhihi karnaa qisada la yaabka musiibooyinka waxa dhan hadda ayay inoo bilaabanayaan maalinkaasi markii uu cabdikariin soo aaday gurigii qoyska gabadha gabadhii ayuu la sheekaystay waxay ku tiri cabdikariinow waxaan doonayaa inaan si gooniyo kuula hadlo waxaan rabaa inaan hal mar yacni xagoo kale inaan tagno waxuu ku yidhi dhib malahan xaaskayga ayaa tahay yacni qofna ma diidayso inaan wada galno xitaa qolka ama aan meel gooniya tagno wax dhiba ma lahan wuxuu tiri waa yahay way israaxeen meel gooniya ayay tageen oo guriga ka mid a isla guriga way fariisteen way sheekaysteen waxay ku tiri cabdikariinow anigu runta ayaan rabaa inaan maanta kuu sheego ma doonayo inaan adiga isguursano waa uu ku qosliyay waxuu yidhi kaftanka joojiyo inaga daawaxayo wuxuu ku tiri dhegeyso anigu ma doonayo inaan adiga yacni aniga iyo adigu nolosha wadaagno marna kuma qanacsani inaan isguursano markii hore aan aqbalayay guurkaadana waxaan u malaynayaa inaan ku degdegay waana ka xumahay wax walba oo dhacay wuxuu ku yidhi maxaad ula jeedaa waxaan wax lagu kaftamo maahan inaga taa kaftanka noocaasa wuxuu ku tiri dhegeyso cabdikariinow ma waxaad raalli ku tahay inaad guursato gabar nin kale jecel yaa badanaa maxaad ka hadlaysaa wuxuu tiri anigu nin kale ayaan jeclahay weliba inaan adiga ku aqbalo waan ku degdegay oo yacni waxaan dareemayaa inaan ku fududaaday markii aan xanuunsaday intaan xanuunsanaayoo dhan qofka keliya ee garabkayga taagnaa ee i wehelinayay ee niyadda ii dejinayay ee idhahayay waad caafimaadaysaa ee aan ku dareemayay wehelkana isaga ayuu ahaa dalka syria ayuu joogaa wiilkaas ayaan jeclahay cabdikariin musiibo dhabarka ayay hal mar falaar uga dhufatay yacni waxa uu u xanuunsaday si aan inaba caadiyeyn waxa uu ku yidhi naaheeda inkaar qabto soo shan sano qofka kuu dul taagnay aniga maahayn adoo xanuunsan muxuu ahaa jaceylka ay waxaad ka sheekeynayso ma jaceyl iyo waxaas awood u haysay sowdiga xanuunsanaa oo sidaa ahaa wuxuu ku tiri taleefanka ayaan kula hadli jiray qolkii aan ku jirnay taleefankii ku jiray ayaan kula hadli jiray oo asaga ayaan inta badanba la sheekaysan jiray markaa ayuu dib u xasuustay in qolkii ingiriiska markay joogeen isbitaalka yacni qolkii ay ka deganaayeen taleefan qaasaa ugu jiraa taleefanka marka bishiya lacag layska qaadaa qofku intuu ku hadlay ayuuna u xisaabinayaa mar waliba marka waxa uu soo xasuustay in taleefanka lacag aad u badan bil kasta uu ka bixin jiray oo uu la yaabi jiray laakiin waxa uu isdhihi jiray hooyadeed ayay lahadlaysaa aabbaheedii lahadlaysaa dadkaasay la sheekaysanaysaa markaas ayuu dib u xasuustay cabdikariin xanuun wadna xanuun dhabar xanuun yacni xanuun tabartii way ka dhammaatay jirkiisa aaway arooskii uu isku diyaarinayay aaway wixii qarashahayo uu bixiyey aaway yacni walaalihiisii uu ciirta xoolo la-aanta ah ka dhigay aaway hal mar ayay adduunyadii oo dhan kusoo yaryaraatay markaa ayuu qayliyay xitaa isagoon is-ogeyn waxa uu ku dhahay maxaa kugu dhacay ma iga xishoonaysid miyaa waa maxay waxa aad xilligan igala hadlayso aaway waqtigii aan kugu bixiyey isla markiiba qayladii waxaa maqlay gabadha aabbaheed gabadha aabbaheed ayaa soo ortay markuu soo ortay maxaa jira sidee wax u jiraan waxa uu ku yidhi adeer kaala maqal gabadhu waxay dhahayso bal dhagayso adeer xishood la-aanteeda iyo waxay ugula hadlayso waxay leedahay nin ayaan jeclahay oo ma doonayo inaan ku guursado oo sidaan waa uu yaabay odaygii waa uu xanaaqay kadib gabadhii sidaas ayay cabdikariin intay u egtay ku tiri aabe waa beenaale maanan dhihin weligiina kuma fekerin waxa uu sheegayo innaa lillaah madaxa ayay gacmaha saaratay odaygii waa uu xanaaqay cabdikariin ayuu ku xanaaqay gabadhaydii oo intaas xanuunsaneed miyaad maanta sharafteedii tuhmaysaa iyadoo ilaahay hadda uu ii caafiyey ma sidaas ayaad noola dhaqmaysaa yaa gabar ku siin jiray yaa adiga waa wuxuu ku yidhi adeer wallaahi inaanan been kuu sheegin ilaah baan ku dhaartay dhegeyso
hatta ay sidaa ugu tiri weydii ayada waa weydiyay waxa ku tiri maya waa beenale aba waxa madhin sharafteeda iyo ayu rabaa inuu meel uga dhaco waxaasna uu macquul ma aha inaan sameeyo inaan jaceyl iyo waxaan leelo ogeyn qoyskayga ogeyn iyo xumaanta iyo waxa inaan sameeyo laga mayaabo oodaygi waa uu xanaaqi yaani gabadhiisi sharafteedii ayuu ninkan meel uga dhacayaa gabadhiisi yaani arrinku markii la joogo Syria iyo wadamada carabta iyo waa iska ogtiin waxaas waa iska xasaasi gabar jacayl yeelatay qoyskeedan ogeyn oo la sheekaysata ninoo haatana nin kale qarashkiisii iyo maya sheekadu waa ay culus tahay oodaygii dhiigga ayaa ku kacay kadibna cabdikariin ayuu gurigiiga ka soo ceyriyey iga bax gurigayga shaqajaanka loo waayey iga bax guriga igat cabdikariin guriga ayuu ka soo baxay isagoo yaaban bismillah adduunkii oo dhan ayuu si kale u arkay cabdikariin waa maxay xishood darada ay ugu samaysay sidee ii gashay gabadhu sidee wax u dhaceen waa rumaysan ayahay wixii dhacay aawe dadkii sugayay arooskii aawe wixii aawe gabadhu uu ku qarash beelay muxuu dadka u sheegayaa ma garanayo sidee laakiin ugu dhiiratay inay waxa ii sheegto sidee ugu dhiiratay in ay sidaa ii gasho iyadoo qof jecel sidee ugu dhiiratay inay haddana dhaarato aabbaheed hortiisa wallaahi billaahi tala saddex magac ilaahay ku dhaaranaysaa wallaahi baanan aabba waxaa dhihin been ayuu uga sheegayaa subxaanallah cabdikariin yaab ayaa ka soo haray laakiin muxuu sameeyaa ma garanayo waa uu iska soo baxay gurigii ayuu yimid waa uu iska fariistay isagoo yaaban oo fekeraya intii uu fekerayay saacad laba saacadood saddex saacadood ayaa kasoo wareegatay isagoo meeshii uu sal ka dhigay weli fadhiya oo aan ka kicin markaa ayaa albaabkii lasoo gargaraacay yaa soo gargaraacay ma garanaysaa waxaa soo gargaraacaya cabdikariin adeerkiis aabbihiis la dhashay albaabkii ayuu soo gargaraacay adeerkii waxa uu ku yidhi cabdikariinow soo istaag isagoo weliba codka kor ugu qaadaya cabdikariin waa uu soo istaagay adeer maxaa jira ilaahay kheyr ha ka dhige waxa uu ku yidhi cabdikariinow adeerkaa yacni xaaskaada aabbaheed waa sodogaaye waxa uu kaa dalbanayaa oo uu naga dalbaday maxkamad qabiileed inaan soo fariisano maxkamaddu dabcan maxkamaddu labay kala tahay oo midna waa mid dowladda midna waa mid qabiileedoo sharaf iyo arrin waxaa la xiriira markii laysku maxkamadaynayo qabiilku asagaa maxkamad samaysta waxaana garsoore ka noqda garsoorayaasha caadiga ah oo aan ahayn kuwii dowladda laakiin kuwa culimaaho garta yaqaana kuwaasoo weliba ujro qaadanaya oo la siinayo xoogaa marka waxa uu dalbanayaayuu ku yiri maxkamad qabiileed waxaad samaysayna anigu ma garanayo waxa uu ku yiri adeer maxaan kuu sheegaa hadi adeer ma waxaan kuu sheegaa in gabadhu ay aniga sidaa iyo sidaa iyo sidaa igu tiri waa uu yaabay adeerkii haye kadib markan aabbaheed u sheegayna way igu inkirtay aabbaheedna waa uu carooday oo gabadhayda sharafteeda ayaa tuhmaysa ayuu igu yiri kadibna waa uu iga soo ceeriyey gurigii sidaa iyo sidaa ay wax u dhaceen adeer yaab adeerkii innaa lilah war ma gabadhii aad naf iyo maal ag dhigtay ma gabadhii aad sidaad ogeed aad ugu naf baxday miyaa maanta sidaa kugu samaysay bini aadam dad iyo duurba ka filo wax yacni waxaadan filayna kasoo bixi kara marka waxa uu la yaabay adeerku waxaa looga sheekeeyey kadib wiilashii ayaa qisadii gaartay waa ay yaabeen sidee wax u jiraan ma annaga ayay maanta nagu tuhmayaanoo dacwo qabiileed iyo maxkamad qabiileed noo dalbanayaan annagoo gabadhoodii intaad ogeydeen naalila musiibo cabdikariin hooyadiis yaab ehelkii qaraabadii yaab ugu dambeyn maxaa la sheegahee maxkamad qabiileed mar haddii maxkamadda lagaaga yeero waa inaad tagtaa maxkamadda ayaa la tegey garsooriha ayaa soo fariistay gabadhii iyo jufadeedii halkan ayay fadhiyaan oo gabadha aabaheed u hogaaminayo halkana cabdikariin adeeradiis iyo cabdikariin iyo walaalihiis ayaa fadhiya kadib garsooruhu waxa uu hadal weydiiyey gabadha aabaheed waxa uu ku yiri haye maxaad ka dacwo tahay waxa uu yiri ninkan gabadhaydii oo xanuunsaneed oo sidaa iyo sidaa xaalkeedu ahaa ayuu waxa uu ku tuhmay inay leedahay jacayl cashiiq ay u yaqaanaan yacni nin xaaraanoo waxaa loola jeedaa aysan aan qabin ama aan laysku ogeyn oo ay shukaansanaysay inay lahayd sharafteeda ayuu meel uga dhacay gabadhayda ayuu sida waxa uu ka sii daayay wixii oo dhan markii uu sheegay
ayaa Cabdi Kariin waa hadlay waxa uu wiri garsooruhu markii wajiyay waxa uu wiri wallahi garsoore inaysan waxba ka jirin waxa ay sheegayso sida ayay ugu tiri wallahi baynaysan iga suura gelin inaan waxa sameeyo gabadha sharafteeda tuhmo maxaan intaas oo qarash ugu bixinayo naftayda uu agdhigay oo waxaad aragtay u sameeyay hadii uu sharafteeda aan meel uga dhacay wallahi sidaas ayuu ugu tiri laakiin kamaana mudnayn in maanta maxkamad la isoo hor istaajiyo qabiil ala kulli xaal si kasta ha ahaatee gabadhu wax walba sidaa ay u jiraan ayuu ku yiri garsoorihii garsoorihii waxa uu ku yiri alyamiinu calaa man ankar yacni waxa dhaarta iskale qofka inkiray waxa uu yidhi malahan u yeer gabadhii gabadhii ayaa loo yeeray waxaa la yiri hayay cabdikariin markii gabadha loo yeerayay oo la yiri gabadhu way dhaaranaysaa haday dhaarato oo isku dhammaatay yacni sidaas adiga lagu xukumayaa waana sida caadiga marka cabdikariin niyadda wuxuu iska dhahayay yacni macquul maahan inay dhaarato siday u dhaaranaysaa maba dhaaran kartee ilan qof xanuunsanaayo yacni aakhiro agtiida kasoo laabtayo xanuun halisa ku dhacayo ilaahay uu caafiyeyo badanaa qofkaasi waxay u badantay inuu ilaahay u dhow yahay oo uu yahay qof xanuunka iyo bani aadamka daciifnimadiisa iyo waxaasoo dhan ogaadayo qof waxaasoo kale inuu been sheego ama kitaab uu ku dhaarto iyo aysan ka suuragal ahayn ay u badan tahay inay iska qirato o dhahdo ma dhaaranayo aniga ayaa waxaa sameeyey sidaa ay wuxuu jiraa in dhahdo ayuu u badinayay marka gabadhii ayaa timid laakiin gabadhii markay timid waa ay dhaaratay wallaahi billaahi tallaahi inaana waxaa dhihin oo aanan waxaa ku sheegin asaga ayaa ii yimid kadibna waa uu ituhmay waxa uu ugu yiri sidaa ayaa tahay sidaa ayaa tahay sidaa ayaa tahay khalaas gabadhii waa ay dhaaratay garsoorihii markay gabadhii dhaaratay waxa uu cabdikariin ku xukumay in uu bixiyo 6 milyan oo liire oo siiriyaan ah sidoo kalena uu soo maro waddadii la mari jiray markii gabadha sharafteeda la dhaqayo haye sharaftaa dhacday cabdikariin waa uu dhaartay oo waxaa la yidhi waxaa ma soconayso maxkamaddu way isku dhammaatay mar haddii gabadhu dhaaratay alyamiinu calaa man ankara waaye yacni qofkii wax inkiray ayadaa dhaar laga rabaaye waxaa lagu yiri way isku dhammaatay oo waxa uu yiri garsoore anigu wixii aan bixiyey iyo wixii hantiyan gabadha ku beelay ka waran ayaga waxa uu yiri garsooruhu maya qofna kaamuusan qasbin midda laakiin tan waa mid lagugu xukumay waa inaad middaa samaysaa waxaana lagu xukumay furiin oo meesha ayaa looga furay cabdikariin gabadhii wadad la maraya ma garanaysaan yani dhaqan ayay leeyihiin dhaqankaasi waa maxay gabadha horta 6 milyan si caadi ayuu u bixinayaa 6 milyan waa inuu caadi u bixiyaa oo gogosha keenaa laakiin waxaa ka horeeya 6 milyan in gabadha gurigooda ilaahiyo gurigiisa inta u dhexaysa uu ka taago calamo cadcad calan yani dhowrkii talaabo abaar kadib calan ayuu taagayaa calan kastana waxaa laga laalaadinayaa neef geela madaxiis yani waa dhaqankooda si dadku u arkaan in ninkani uu yani ka laabtay arinkii ahaa tuhmidda gabadha sharafteeda in gabadha sharafteeda la dhaqayo marka yani calamadaas iyo geelaas la qalayo xoolaha wixii oo dhan waxay isku tageen 10 milyan oo liiro yani 4 milyan oo kale ayaa raacday markii loo fiiriyay waxyaabaha kale baxaya kadib wiilashii maxay sameeyeen la dhashay cabdikariin wixii ay hayeen ay arooskay ugu talagaleen iyo wax kastoo heli kareen ayay iibiyeen kadib yacni waxba isma soo harin wixii markii la fiiriyey way dhammaan waayeen lacagtii laisaga baahnaa wax alay wixii haysteen shilin maysan reeban wixii heli kareen ay soo iibiyeen wax alay wixii ra-suumaala marka laga soo tago guryahii deganaayeen ay soo iibiyeen lacagtii way ku filaaweysay ayagoo yacni xaaladu ku adag tahay oo lacagtii 6 milyan ee lagu xukumay layaro iska bixila dhanka kalena meel ay wax ka bilaabaan la ayaa waxaa u yimid cabdikariin garsoorihii garsoorihii gartan jaray ee xukumay cabdikariin 6 milyan ku xukumay ayaa u yimid cabdikariin dabcan waa uu salaamay markii ugu horreysay ahleyn ahleyn markii salaanta la iska qaaday kadib waxa uu ku yidhi cabdikariin oo dhegeyso maanta waxaan kuugu imid inaan isbiri yeelo haye waxa uu yidhi cabdikariinow intaasoo sano ayaan garsoore soo ahaa oo aan qaadi soo ahaa oo aan dad kale xukumayay ninka ragga markaan saaha wejigiisa u arko ayaan horay ka dareemayaa inuu yahay daalim iyo inuu yahay madluum wallaahi uqsimu billaahi waxaan u dhaaran karaa oon kuugu dhaaranayaa in adigu aad tahay madluum in adiga lagu dulmiyey in aad run sheegaysay waan hubaa waana u dhaaran karaa laakiin waxaad ogaataa
anagu waxaan iictimaadnaa oo aan ku tiirsannahay oo aan yacni adeegsanaynaa waa cadeymaha waxa dadku ay arki karaan iyo sida yacni loo soo bandhigo cadeymo dhaarta waxaas ayaan anagu yacni aan tixgelinaynaa maxaa yeelay dad ayaa wax nala leh laakiin aniga fahamkayga aan ku fahmayo inaad adigu tahay madluum iyo inaad daalim tahay taasi dadku ma qaadanayaan mana iga yeelayaan adiga waan hubaa inaad tahay nin wanaagsan wejigaada ayaan markii ugu horreysayba ka gartay inaad tahay nin dulmane ah laakiin lacagtaani waa 1,000,000 liire waxay kaa caawinaysaa ood u kaalmaysanaysaa lacagtii 60,000,000 ahayd ee kugu xukumay si aan isu beri yeelo ayaana u soo qaaday waxaan rabaa inaad iga guddoonto waxa uu ku yidhi cabdikariin maya maya ma kaa qaadayo waxa uu ku yidhi wallaahi waad iga qaadaysaa markii uu dhaartay kadib waa uu u baaray nima sameeyey oo lacagta waa uu ka qaaday kadibna garsoori ayaa cabdikariin wuxuu ku yidhi cabdikariinow si aan si fiican dimadayda ugu sii beri yeelo hal arrinaan kuu sheegayaa oo tala ah taladaasina waxay tahay wax allayo wixii aad qarash gabadhaasi ku bixisay weliga ha ka shallaynin sababtoo ah allaah dartiis ayaad u bixisay sadaqo u niyeyso insha allahu maalinta qiyaame ma weynaysid midaaha ogow cabdikariinow waayahay ayuu ku yidhi cabdikariin xoogaa nafsiyan waa uu degay kadib maxaa dhacay cabdikariin iyo walaalihiis wixii awoodeen oo dhan ayay isu keeneen cabdikariin hooyadiis ayaa u timid hooyadiis waxay noqotay qof adag allah hooyadu fiicnaan badanaa oo hooyadu mararka yacni hooyo marba kasta garabkaaday taagan tahay wixii ku jira cabdikariinow adduunka haddaan waxba weyno oo aan caafimaad qabno oo adiguna aad ii caafimaad qabto waxaan ka shallaayayo marna ma jiraan ha ka welwelin waan iska bixinaynaa magdhowaan iyo waxaan nala dul saaray waan noolaahaynaa nololna waan dhisanaynaa waadna guursanaysaa midda ogow walaalihiisna waxay ku dhaheen cabdikariinow dhegeyso wax alliyo waxa aan haysano nafteenna iyo maalkeenna adigaan kugu furanaynaa wax walba oo aan haysanana adiga ayaan kugu bixinaynaa garabkaada ayaan taaganahay wax harina waxba maahan wax laga walwalo xitaa maahan yacni in been lagaa sheegay inaad gabadhaan saan u caawinay in qarashka waxaasna waxba maaha waxaan waa xoolo adduunyo waa wax yar wayna dhammaanaysaa haddana lacagtii waa tan ahaa oo diyaar ayay naga tahay wax walbo aan haysanayna waa kuwan calaa kulli xaal wixii ay hayeen ayay isu keeneen wixii yacni 1,000,000 oo garsooruhu uu u keenay wixii oo dhanaa la isu keenay ugu dambeyn lacagtii madax furashada ahayd sharaf dhaqa ahayd magdhowga ahayd way iska bixiyeen yacni gabadhaasi waxaasoo dhan samaysay ee beenta sheegtay ee beenta ku dhaaratay aabaheed yacni ma qaldana asagu waa u xanaaqsan yahay daacad ayay ka tahay laakiin khaladka qof gooni ah ayaa iska leh si kastaba ha ahaatee saaxiibayaal markii cabdikariin wixii la iska bixiyey waa uu soo haray isagoo ka fikiraya wixii uu samayn lahaa laakiin markiiba adeerkii ayaa u yimid adeerkii markii uu u yimid dabcan adeerku intuusan u imaanin waxaa ka horreysay yaanan ka boodine wiilashii isaga la dhashay mid ka mid a adeeradiisii ayaa u yimid oo wuxuu ku yidhi wiilashiidiiw haddii waxba ma hayaan ilen waxa keliya guryahay deganaayeen bisaa soo haray biilkii reerka ayuu mid kasta ahay meeluu ka raadiyay uusan aqoonin marka shalay waxay ahaayeen milkiilayaal ayagaa shaqaale u shaqaynayeen maanta ayagaa shaqaale isku beddelay adeeradii mid ka mid ayaa u yimid wuxuu ku yidhi wiilashiidii uu kaalay aniga shirkadaydan ka shaqeeya dhammaantiin lixdiinuba inta ka shaqeeya marka laga reebo cabdikariin waxa uu ku yidhi lixdiinuba meeshaan ka shaqeeya wixii soo baxee faa'iide ah labaan u qaybsanaynaa qaybna anaa iska leh qaybna adinkaa iska leh dabcan shirkad faa'iide lahoo macquulay ahayd shirkadii adeerkood ayay ka wada shaqeeyeen shaqaale ayay isku bedeleen shalana ayagaa shaqaale fara badan ay u shaqaynayeen calaa kulli xaal saaxiibayaal mid ka mida adeeradii ayaa u yimid cabdikariin adeerkii ay wiilasha u shaqaynayeen maahane adeer kale ayaa u yimid oo adeeradiis dhowr adeer ayuu lahaa oo aabba la dhashay adeerkii wuxuu ku yidhi cabdikariinow arrin ayaan kuuga imid waxaana doonayaa inaad iga aqbasho waxa uu ku yidhi adeer waa maxay arrintaasi waxa uu yidhi adeer gabadhayda ayaan rabaa inaan kuu guuriyo laakiin ogow wax allayo wixii arooskiina ku baxaya iyo aqalgalkiina ilaa iyo aqalka waxa ugu yar baaquli iyo galaas ba allaha ka dhigee wax allayo wax aqalkiina la dhigaayo ilaa arooskiinana anigaa bixinaya waxa uu ku yidhi adeer guur ayaad ka hadlaysaa
guur halkee ayuu joogaa, aniguna halkee ayaan joogaa, waa kaaf iyo kala dheeri. Xaaladdiidi miyaadan u jeedin, walaalahay soo uma jeedin inay shaqaale noqdeen, soo uma jeed. Waxa uu ku yiri dhegeysi, iska daa, waxaa gabadhan waad guursanaysaa, waadna ku qasban tahay, anigoo adeerkaa ah ayaa kugu amray, wax alle iyo wixii kugu baxayana aniga ayaa bixinaya. Waana gabadhayda heblaaye ahayd ee quruxda badneed ee nin walba uu ku tamaninayay inuu guursado, oo nin walba uu jeclaysan lahaa inuu guursado, oo rag badan soo doonteena diiday. Adiga ayaan gabadhii kuu guurinayaa, wayna ogoshahay inay ku garab istaagto. Waxa keliya aan kugu guurinayo oo ayaduna ay kugu aqbashaya waxay tahay nafsiyan inay ku garab istaagto, oo ay ku dareensiiso inay garabkaada taagan tahay. Waxaan doonayaa keliya inaad ka kabsato dhibka kusoo gaaray gabadha, yacni adeerkaa dhalay, yacni gabadhayduna way kugu qanacsan tahay, waxayna doonaysaa inay ku daaweyso, ku shaafiso nafsiyan wixii qarashka ku baxaya guurkiina iyo xitaa guurkiina kadibna anaa garabkiina taagan. Abdikariin waa uu aqbalay, laakiin aroos waxay dhigteen xogaa iska degan oo iska qafiifaho aan sidaa u sii weyneyn. Gabadhii ayuu la aqal galay, alxamdulilaah, nafsiyan waxaad moodaa inuu soo hagaagay, laakiin waxa uu ka fikirayay maxaad samaysaa markan kadib. Intee waxaa ka bilaabaa shaqo, qarash, in lacag la sameeyo? Rag ogtahay, rag ma fadhi karo sidiisaba. Soomaalidan waxay dhahaan qoora lushaa qeyr ku jira, miyaa lihi jiray, mise sidaas u ekeed. Ninka raggaaho sideedaba meel fariisaal maalinka uguma soo dhacayso, waa dareemi kartaa adiga dhan. Waxaad u baahan tahay meelaad wax ka bilowdo, waxbaa kugu taagan. Sidaas u fekerayo waxa islahaa, xageed wax ka bilowdaa, maxaad samaysaa, shaqadii walaalahaad waa shaqaale, adigi waa kan waxba mahaysid. Sidaa ayuu u fekerayay, oo maskaxdiisu ayaa hal mar waxay isku bedeshay howl ay shirar kala duwan ka socdaan. Oo uu fekerayaa, intii uu fekerayay marka dad kala duwan ayaa u imaanaya, oo qisadiisii ayaa faaftay, oo dad kala duwan ayaa talooyin siinaya. Dad ayaa waxay siiyeen talooyin ah inuu baxo oo uu wadamada dariska aado, wadamada caalamka, wadan uun uu tago, oo uu halkaa ka shaqeeyo. Taladii ayuu la yaabayo, dad uu weydiiyo ku dhahay, maxaa haddii aan baxo maxaan shaqaynayaa, maxaan samaynayaa? Waxay ku dhahay waad baxaysaayo, wadamada way kala duwan yihiin dhanka dhaqaalaha iyo mushaharka, halkaa ayaad tegaysaayo, shaqo ayaad helaysaa, waad shaqaynaysaayo, waxbaad isku abaabulaysaayo, walaalaha ayaad xitaa wadaysaayo, halka ayaad geynaysaayo. Waa la kala duwan yihiin wadamadu. Qofku markuu dhaqaaqo wadan kala tago, waxaa la yaaba inuu ilaahay faraj ku furo. Taladii ayaa la yara qurux badnaatay, cabaar ayuu fekeray, kadibna waxa uu go'aansaday inuu taladaasi qaato. Waxa uu helay, yacni markii uu raadiyay kadib, fiisaha dalka Qatar. Dalka Qatar ayuuna soo aaday. Markii uu Qatar yimid, dabcan xaaskiisii waa uu kasoo tegay, oo aduu alxamdulilaah, yacni walaalihiis iyo way shaqaynayaano, adeerkooda ayay la shaqaynayaan, jawigooda waa iska caadi, way nool yihiin, laakiinse wax ayagu ay leeyihiin ma jiraan, mushaar unbay qaataan. Waa uu soo tegay dalka Qatar ayuu yimid. Laakiin markii uu Qatar yimid, musiibo kale ayuu kasoo dulacay. Maxay tahay musiibadaasi? Dalka Qatar iyo dalka Siriya ayaa ciyaarayay, oo maadaama dee Cabdikariin uu nin Siriyaana yahay, ciyaar kubadda cagta ayay labadaas wadan ciyaarayeen xilligaasi. Kadibna taageerayaashii Siriyaanka ahaa ayaa waxay soo galeen garoonkii 2007-2008 qiyaastii xilligaas ayay ahayd. Taageerayaashii Siriyaanka ayaa garoonkii soo galay. Markay soo galeen garoonkii, wax badan ayay ku ciyaareen, ciidankii ayay ku qasbeen in ay aadugu. Waxaa dhacday mushkilad ah in dowladda Qatar qof Siriyaana oo khalad yar galay, haddii arkaanba ay qabtaan oo tarxiilaan wadanka Siriya ay geeyaan. Tarxiilkaas ayaa la sameynayay. Xitaa arrintaas arrin ka daranaa dhacday, oo taageerayaashii Siriyaanka ahaa ayaa wixii isla maalinkaasi xadeen, inta jajabiyeen ATM wadada yaalay, ayay inta qaateen oo lacagta ku dhex jirta kala baxeen oo jajabiyeen, waxaasoo dhan ay sameeyeen. Marka arrinku aad ayuu halis u ahaa. Haddii aad qof Siriyaana tahay oo Qatar dhexdeeda ay arrimo muhiima kaa yaalaan, waxaad halis ugu jirtaa in lagu qabto. Haddii aad khalad yar gasho, xitaa khalad yar oo taraafiga haddii aad gasho adoo gaari kaxeynaya, haddii si uun aad khalad u gasho, waa lagu qabanayaa. Laga yaabeeba khalad la'aan inta lagu qabto in Siriya lagaa tuuro. Cala kulli xaal, ninkii odagaa Cabdikariin ahaa mushkilada ayuu kasoo duldhacay, laakiin Allah ayuu iska bariyo. Waxa uu dad badan uu raadiyayo, ugu dambeyn waxaa loo tilmaamay, waxaa lagu yiri meeshaa mujeedaa fiisaha Qatar ayuuna yaa Allah isaga soo bixiyey. Oo markuu halkan yimid, waxba ma haysto, waa nin ay ka cad tahay
waxaa lagu yiraahdo dad Siriyaana ayaa waxay degan yihiin second kaas mujitaa dhismahaas. Dhalinyaradii dhowr toban qof oo dhalinyara ku dhawaad toban dhalinyaraba hal qol ayay isla degan yihiin oo ijaarka isla bixiyaan oo shaqo ay u soo doonteen dalkan Qatar. Siriya ayay ka imaadeen Qatar, yani Siriya kaliya ma wadamo kala duwan ayay ka imaanayaan dhalinyaradu, laakiin wadamadii wixii isku wadanaba meel ayay badanaa degan yihiin oo lagu yaqaanaa. Waxaa loo tilmaamay in dhalinyaro Siriyaana ay meesha degan yihiin oo qolkiiba ay intaasoo dhalinyaro isla degan yihiin, gaar ahaan mid ay qaraabo yihiin kuwa uu ka mid yahay oo qol degan ayaa loo tilmaamay. Kuwii ayuu u tegay waxa uu dhegaysta, "Ilaahay idinku dhaariyay nin noocaas noocaasaan ahay, mushkiladahaas ayaan ka soo cararay, waxaan u baahanahay inaan meeshaan shaqo ka helo, laakiin si aan idinla seexdo, ijaarkana ma idinla bixi karo been idinma sheegayo, laakiin bisha koowaad bisha labaad haddaad ii sabartaan, wixii ka dambeeya waan idinla bixinayaa ijaarka oo shaqo ayaan helayaa insha Allahu." Waxay ku dhaheen waayahay soo dhowow. Dhalinyaradii ayuu iskala joogay bisha koowaad. Markii bisha koowaad dhammaatay, dhalinyaradii waxay ku dhaheen, "Ijaarka ma nala bixinaysid miya?" Waxa uu yiri, "Weli shaqo maana helin, waana idinla bixi doonaa ijaarka, waxbaha ka walwalina, aniga ayaa yani shaqo raadinayo dadaalaya, laakiin weli shaqo maanan helin." Dhalinyaradii xoogaa yara dareemay inay dhibsanayaan ijaarka hadduusan la bixinaynin, oo asaga laftirkiisu culays ayuu dareemayay dhanka dhalinyarada. Bil Ramadaan ayaa ku gashayo. Bil Ramadaan markii la gaaray, waxa uu yiri Cabdikariin oo ka sheekeynayay, "Bishaasi waxay ii ahayd aniga farajkii ugu weynaa ee yani Ramadaanka. Waxaan yani wuxuu waxaan cuno xitaa maanan haysan, xaalad adag ayaan ku jiray." Laakiin masaajidda Qatar ayaa waxaa la sameeyaa, dalka Qatar oo dhan masaajidda afur ayaa laga sameeyaa, cunto ayaa masaajidda la keenaa. Marka waxa uu yiri, "Masaajid ayaan tegi jiray, cuntada ayaan ka cuni jiray." Masaajidka ayuu tagaa, cuntadu cunaa, si fiican ayuu uga dhirgaa. Cuntadaas uu markaas cunay ayaa waxay u tahay afur, sidoo kalena ayada saxuur u ah. Bishaas Ramadaan run ahaantii waa uu ku nastay. Bishii Ramadaan markay dhammaatay, oo xaaladiisu haddana sidii ku soo laabatay, ayaa dhalinyaradii mushkilada haysata waxay ahayd dhalinyaradii aad u dhibsadeen. Waxay dareemayaan culays, way dhibsanayaan, waxay se yeelan ayay la'yihiin. Waxay ku dhaheen Cabdikariin, "Oo khalaas, markaan wixii ka dambeeya haddaadan kiri nala bixinaynin, niyo orodo iska tag, annagu cariiri inaad nagu hayso, haddana aad kiradi nala bixin weyso ma isku keeni karne." Waxa uu ku yiri, "Dhalinyaro ii sabraa, shaqo ayaan heli doonaa mar dhow, yacni bil kaliya ii qabta, bil haddaan heli waayo shaqo waanba idinka tegaya, anaa idinka tegaya, ii sabra." Waxay ku dhaheen, "Waa yaa dhimalahaas, way ka aamuseen." Laakiin maalmahaasi, maalin maalmaha ka mid a, oo isla maalmahaasi isbuuca gudihiisa, ayaa asagoo guriga jooga, yani qolkii asagoo ku jira, ayaa waxa u yimid midkii dhalinyaradii meesha deganeed ee Siriyaanka ahaa, midkii isu xigeen oo qaraabada ay ahaayeen. Waa u yimid, waxa uu ku yiri, "Cabdikariin, uu shaqo miyaad heshay?" Wuxuu yiri, "Maya, weli maanan helin." Waxa uu yiri, "Bishaareyso, aniga ayaa shaqo kuu soo helay." Wuxuu yiri, "Mahubtaa, haa, shaqo ayaan kuu soo helay. Waxaan arkay shirkad weyn oo u baahan nin waardiye ah, adiga diyaar ma u tahay? Ma u shaqaynaysaa? Lacag fiican, weliba mushaar fiicanay bixinayaane." Waxa uu yiri, "Maxaan ugu shaqayn waayey? War diyaar iyo bar ayaan ahay weliba." Wuxuu yiri, "Waayahay, isoo diyaari, aniga ayaa ku geynaya." Waxa uu ku yiri, "Weliba soo qaado baasaboorkaada, sidoo kale waxaad soo qaadataa alaabta meeshaan kaa taalo dhan, sababtoo ah shirkadda markaad u tagto ayaga ayaad la shaqaynaysaa, shirkadda dhexdeeda ayaadna seexanaysaa." Wuxuu yiri, "Maya, alaabta ma qaadanaye, bal horta baasaboorkaygi waan wataayo, asaga waan soo qaadanayaaye, shirkaddan u tegayaa, haddii aad isfahamno alaabtayda waan qaadanayaa, haddaan isfahmi weynin haddii alaabta walba yani anagun isfahmin, sidaan alaabta u qaadanayaa." Wuxuu yiri, "Okay, waayahay, dhib malahane, baasaboorkaada soo qaado." Baasaboorkiisa ayuu soo qaatay, asaga iyo wiilkiina way israaceen, wiilka ayaa waday. Shirkad markii abaar ay socdeen ayuu yiri, "Mujeeda, haa, dhismahaas mujeeda weyn, haa, waa shirkadda aan kuu shirigay ee waardiyaha u baahan. Waad baxaysaa, shirkadda ayaad u gelaysaa, waardiye miyaad rabtiin ayaad leedahay, haa, ayay ku dhihi doonaan, ayaga shaqada ku siinaya." Waxa uu yiri, "Nakeen, hadda adusoo ima raacaysid?" Wuxuu yiri, "Maya, maya, kuma raacayo, xogaa waqtina ma hayo, culaysa iska jira, ma doonayo inaan isku dhibo u tegitaankooda, marka adiga u tago orod." Cabdikariin waxa uu yiri, "Waaya, dhib malahan, wuu soo dhaqaaqay, dhismihii loo tilmaamay ayuu soo galay." Markii ugu horreysay ee dhismaha uu soo galayba waa uu yaabay, waxa uu la yaabay qaabka dhismuhu uu u diyaarsan yahay. Derbi ayuu ka soo gudbay, derbi kale ayaa kasii hooseeya, yacni albaab uu ka soo gudbay, albaab kale uu kasii gudbay. Nin Hindiya ayaa albaabka joogay, nin Aasiyaan oo Hindiya, dabcan muusan garanayn luqadda Carabiga si fiican, muusan aqoonin ninkaas Hindiga ahi,
لكن عبد الكريم وحكى موقتا كرامو ايو شهامي الرغن نمو وجيه سوقف لغيه بيسان ايو وايو اذر تفضل سودو اذر سود ساسو يرنكي واو سودوي واو سوقد وحو سيرنكان واه دادك ماشان اسكالها يعني ماشان ما اهن ميل او اسكسو قالو قف اهن شاقو كلهين سيادر تيد موسن وحو موسن ويدينو موسن استاجين تفضل سودو سودو وكو يريبا عبد الكريم واو لياو نكان سودوين ايو واو كسوقد بي لابدي دربي wa u soo socday meesha waa beer beer yani wadooyin yar oo beeraha si caadi ah dad garanaysan meelo yar oo wadooyin oo shamiita ah oo dhisan oo ayaa jiro isan waxba ka bixinno lagu socdo wadooyina wadada ayuu soo qaaday wadadiya wixii geysay hool aad u weyn oo qurux badan oo gudhiisa ay rag dhaxfa fadhiyaan hoolkii ayuu saamiraayay iska lixii waa u soo galay bismillaah hool kamis dheer ayaa yaala meeshan كراس ياكو هاري ريسن وحا كراس تفردية دات مسوليين دات يعني حدقو اي قربهو داكو تحيين دات يعني سراكيل امني ايا ماشا فردسا إلان ماشا اوصو كلايبا واميل دولاديد واميل امني واميل يعني اوسنسوك اللي كرين قف آنان شاقو كل هين ويليا بان حتى سراكيشي saraakalkii meesha heystay waliba waa u caroodey waxa uu ku yiri war waxaan waxa ay u socotay waxa uu yiri waxaan u socday meesha la keenayo waxa la ii sheegay in shaqo looga baahan yahay meesha nin waardiya loo baahan yahay saraakalkii waa u caroodey waxa uu yiri ah waa askarti qabta ninkan galiya xabsiga askar ayaa soo orotay hal mar ayaa la dalacay abdikariin qol ayaa lagu tuuray bismillaah war sidee wax u jiraan عبد الكريم وأوياباي وما حشي كذان أوي شقا يندوني هذا نحبس يا لو توري سركالكي وعريسين وحان يعني فل أو هذا اللي فيلي لسيسة دلني حتى مو سنهين هذا بصاحب يا لهذا إذا كجا دعوش كذان مشان ومال أمني وعادي ومال دولديت سراكيل أي سراكيل أمني أي جوكت حتى أسكر كل يوم سراكيل أمني أي جوكت ومال أن لا أقولن إلو سودو هذا walaalkiis yani ninkii ilma adeerka ay ahaayeen qaraabada dhow ay ahaayeen yani in adeer kore ayuu ahaayay oo meesha keenay ileen dhalinyarada qolka deganeed iyo asaga ayaa waxay isku waafaqeen maadaama qofkii siiriyaan ah la qabto la tarxiilayo siiriya la geeynaayo waxa dhahay niyu ninkan waa cariiriyay kiradii ma bixinayo shaqo ma helayo meeshan waa ku daalay si uu ugu laabto dalkiisii oo cariiriga uu nooga qaado aan meesha aan si uu qorshe aan dejino ugu dambeyna qorshahan ayay dejiyeen asaga oo qaraab ahaan ugu xiga ayayna ku dhihin adigu fuli qorshaha meel amni ah la geliyo meesha marka lagu tuuro oo meesha galo ciidanka qaba doona kadibna ayaga tarxiili doona oo Syria ayaa loo tarxiili doonaa baasaboorkiisa ayay arki doonaan waayahay waayahay sida ay isku waafaqeen sidii ayuuna sameeyay ugu dambeyn ninkii Cabdikariin ahaana qol ay soo ku jira xabsi ayuu is arkay waa uu yaabay Cabdikariin kaligiis markuu yahay qol uu ku jiro qolkii ku xiran yahay uu mugdi yahay uu kaligiis ka fariisto fikirayo waxa uu rumaysalay yahay min meeshii uu wax ka soo bilaabay ilaa meeshii uu hadda joogo yaani sidee waxaan ku dhacayaan shalay nin shaqeeya oo hanti heysta ilaa nin aan waxba heysan oo gabadhii uu guursho rabay ay dhabarka ka toogatay ilaa nin musaafira oo yaani miskiina ilaa in dhalinyaro ay qolkii ku cariiriyaan oo dhibsadaan ilaa xabsiya maya maya may sidee hal mar noloshii u burburtay yaani meesha ragu ay ku quustaan meesha ragu ay ku waashaan meesha weeyaan ragu marxalada noocaan markay isku xigsadaan in badan oo kamid ah intii iimaan Ilaahay siiyay oo ragga adag maahan inta kale way waashaan xogaa maskaxdu si bay noqotaa meeshan markuu marayo ayuu yaabay gabadhii meeshan keentay oo qarashka uu ku bixiyay ayuu gacmaha kor u taagay uu Ilaahay bariyay ilaahow musiibo kugu dhacdo ilaahow ciqaabati yani beenti aad sheegtay iyo kitaabkii aad martay iyo kaasoo saarta calaamo kaasoo iftaydii la sheegi jiray gabadhii ayuu ku riday meeshii ayuu iska fadhiyay cabaar kadib sarkaalkii ayaa u yimid sarkaalkii ayaa albaabkii soo furay waxa uu ku yiri hayay kaalay soo istaag markuu soo istaagay wuxuu ku yiri dhageyso sayidii aniga intaad dhibaatay lahayd intaad i garaaci lahayd intaad yacni hadal qalbigiga dhaawacay ugu dhihi lahayd baasaboorkaygu waa kan khalaas i tarxiil anigu qaanuunka ayaan khilaafay oo xarun dowladeed ayaan soo galay
على كل حال الترحيل سيريا يعني كيميد هالك يعني كنولا حتى الترحيل سوا مش قدام بيسا حتى هالترحيله انت عم بوحدي بعتال ايجيسن سركالك واو يا بي وحسي وحوري استيجي هذه استيجي معاك ورا عيس سيد مش عم كتير متأسل وحورين إن أدرك يا خياني سدا يوئجلي شقائد مش عن كهليسا يوجري شركة يوئجت المامي كل نسوت وإن قلك أنكو عريرني سركالكي أي مركلة ليا بحكوري بالقصة هذه الشكي كيد ابن قصة دي أي وحوقتا تابتي وحوكوري ابن ملاهن قصة دي واسدا أي سدا أني نلشيد وإب بربرتي لكن كما قوصنا يمرني هذا هاللي ترحيله سركالكي وحوكوري ميا سديتش ninki ayuu u yeeray isla markii uu shaqaale ayuu u yeeray wuxuu ku yiri qaxwo u keenay ninkan waa u fariisay kursi ayuu fariisay waxa uu isdiji dib malahan wax walba way hagaagayaan sarkaalkan qadariga ah waxa uu dareemay in ninkaari uu san la mid ahayn kuwa caabtooyda ahaayeen mararka qaar yaani saligyada iyo sida qaldan u soo gali jirayo waxa uu arkay in ninka la soo qaldan in ninka ay ka muuqato qahr iyo murugo qahr rajal يعني نينك إن مشكلة هاي ساتو نين قيسدي سين وغشيكيو وحاو تريمي إن نين كان أوسنهين نين يعني بيان أشيغيا دربا وحاو كويري إسكافريسو قهوة دي أيالوكياني شاحيسا يو إسكعبي وحاو يري أنيقا يوكوسو لابانيا إسوك واحد رادين إسيسو شاقا ماهين وحاو يري ها شاقو أيان رادينيه وحاو يري مالهان أنيقا كو ترحيلايا إسوك waa ka tigay meesha uu iska fadhiyay abaar sarkaalkii hawliisii meesha ka yaalay ayuu soo dhameystay kadibna gaariga isagoo wata ayuu soo istaagay qolkiisa hortiisa waxa uu ku yiri qolka fura ee ninka soo saaray qolka ku jira xabsiga waa laga soo bixiyay waa la soo saaray markii gaariga la soo saaray ayuu meeshii kala soo baxay abaar ayay socdeen markii abaar socdeen ayuu waxa uu ku yiri maxaa ku dhacay halkii ayad ii wataa wuxuu yiri waxaan ku wadaa shaqo سؤالو مادن دهن شقو ايان او باهان هايو وحان ربا اينا شقيو شقو درتي دهن ماشان اصو قليو وحاسو مادن دهن وحوري هاو شقو وان اصو قلي لكن واما حا شقو ده سينيسو وحاو كويري هاتا وحان اصو عنا ديگانكا اما ديگان حيباتكا الدخيرة ديگانكا ايان تيجينا ماشاسنا وحا ايقو تالا بير بير تا ايان دوني ايا انات كشقيسو كوران اريماها بيرا وحما كقرانيسا ميدا لباتنا hadiyad nin fiican tahay oo aad shaqada u baahan tahay waxaan ku siinayaa 3500 oo riyal oo qadar yah lacag $1000 u dhiganta waa u yaabay run miyey ka tahay ha $1000 ayaan ku siinayaa bishii ama 3500 oo riyal halka aad ka shaqeynaysa hadiyad beeraha si fiican wax uga garanayso waxa wari waan garanayaa waana shaqeynaya diyaar ayaan u ahay jazaakallahu khayran ninkii abdi kariinaha waa la wadi beerti ayaa la geeyay markii beerti lagii beerta dabcan waxa jooga qolo aasiyana ka shaqeysa oo beerta dhan wax nafama laha ma yaqaanan waxba aduu saddex nin laba nin ayaa ka shaqeynaysa oo aasiyana wax ay og yihiin iyo wax ay kala garanayaan malahan waa uu iska dhex joogaano beerta dhan wax macnaa malahan sarkaalku beerta uu ka niyad jabsan yahay laakiin waa kaliya wuxuu ku jecel yahay in beertu ay tahay meel deegaan xeebeed oo qurux badan oo biyugeeda kore uu iska qurux badan yahay على كل حال نينكي اوضاق هايا ماشي لكياني وحاو كويري ماشا تشوك نمانكين وحوري نيكان اي الله شاقيني سان اساقا ماشا اميركا اوغاذا وايهي واوكتك سركالكي سركالكي مالمو كتيب ايو كسو لابتي وحاو اد وليابي نينكان ايو اتنقان كيسا ايو سيدا او يعني اولا اتنقان مايو ايو سيدي شاقاليه اي اوچا اللادين كلا ايو يعني وحاو ليابا نينكان قودهان سيدا او يهي waxa uu arkay in aqal aad u qurux badan oo qabow oo cajiib u dhisay aqalkaasi waa uu la yaabay waxa uu ka dhisay aqalka caadiga ah ama baytu shacri ah oo aqalka caadiga ah oo reer miyiga marka waxa uu la yaabay sida uu u dhisay iyo farsamadan meesha uu ka keenay waxa uu ku yiri alaabta halkay ka keentay oo yiri alaabtan aan ku dhisay oo dhan adigay ku taalay beerta wuxuu kugu taalay meeshaas aad ku xareysay alaabta wuxuu yiri alaabta sadex wax qashinay ahayd oo beerta laga gurayo aan ugu talagalay inaan maasha isaga shubne sidee aqal uga sameeyay wixii qashinka ahay waxa uu reeyay markii aan arkay aan dareemay in alaabtii aqalku ay ku taalo waa la yaabay oo beertuna ay aqal la'aan tahay aqalkaana dhisay waxaan soo kala dhisay barandadaas meel kale ayuu wuxuu ku dhisay falkooyin iyo waxa maaragtay la isku xirxiray wuxuu dhisay meel kale aad u qabow badan oo martida lagu soo dhaweyn karo cajiiba waa uu la yaabay iyo beertiisu u bedelay sidii uu shaqaalay u shaqaalaysiiyay sida uu
quruxda meeshina waa u la yaabay yani maalmo ayuu ka maqnaa maalmo ayuu wixii oo dhan bedelay abdulkariimna waa iska faraxsanayo shaqada waa ku raaxaysanayay $1,000 ayuu meesha qaadanaya wax weyn ay la ahayd dhanka kalena cuntada ay shaqaaluhu cunayaan ayuu iska cunayay meesha cunta ayaa lagu karinayay jawigiisu hal mar ayuu waxa uu galay nimco yani khiyaano ayaa lagu keenay meesha oo in la tarxiilo dirtiida laakiin khiyaanada ayaa shaqo isku bedeshay iyo jawi kale oo cajiib ah ninkii waa uu la yaabay waxa uu ku dhageysto ilaahan kugu dhaariyay waxaan horeyad u garanayso wuxuu yidhi haa horeyaan u garanayay dhageysto waxaan kuugu imid maanta oo aan rabay inaan kuu sheego laakiin waxaan maanta kuu sheegayaa waxaasi anigoo ka farxad badan intii aan ahaan lahaa markaan kuu sheegayo haddii aanan waxaan arki lahayn haye waxaan kuu sheegayaa niman saraakiila ayaa siminaar noo socdaa nimankaas saraakiishaha waxaan doonayaa inaan halkan keeno oo aan ku marti qaado waxaan doonayaa inaan hilib yani neef uu soo qalo meelahaas oo maqaayad wax uga soo gado oo halkan waxa ku yiri dhageyso soo niman maaha waxaa marti qaadaysid haa maxaad maqaayadda iyo waxaad sheegaysa waa maxay maxaad waxaa isku gelinaysaa xoolihi maysataa wuxuu yihi waa haya dhowr wan ayaan hayaa haye wuxuu yihi wananka keen inta anigaa gowracaya hortaadan ku gowracayaa anaa raashinka u karinaya waxaa ka walwalin wuxuu yihi niu hana fashilin wax waa saraakiil cunto aada u macaanaa la rabaayo waxaa la rabaa neefka si fiican in loo jarjaro hilibkoo si fiican loo kariyo wuxuu yihi dhageysu war adigu waxaa anig ugu kalsoonow anigaa samaynaya keen saraakiishaa sheegaysid iyo ragga meeshan haddii aad marag ku marti qaadaysid hortoodaan ku qalayaa weliba jawi qurux badanaan dareensiinayaa oo anaa si cajiiba usoo dhaweynayo ayagoo arkayaan neefka qalayaa ayagoo arkayaan maqaarka ka bixinayaa ayagoo arkayaan jarjarayaa raashinka hortoodaan ku karinayaa asagoo macaan badanan soo hor dhigayaa jawi qurux badan iyo beertan iyo jawigaana kusoo dhaweynayaa waxau yihi niyo ma kugu kalsoonaan karaa warkaada ma aamini karaa wuxuu yihi waa aamini kartaaye orod kadib ninkii sarkaalka ahaa sarkaalkaasi dabcan waa abuu saalix waa sarkaalkii aan idinkaga soo sheekeeyey kadib sarkaalkii waa kii saraakiishii kala keenay dhammaan saraakiisha markay beerta soo galeen way la yaabeen ninkan cajiibka ah ee soo dhaweynta iyo hadalkiisa iyo reer miyinimada ka muuqata iyo meesha sida uu ka dhigay iyo jawigiisa oo dhan ayay la tacajubeen iyo ninka raganimada wejigiisa ka muuqata iyo yacni nin hal adeega inuu yahay way arkeen marka waxaa ka yaabiyey in cuntadii uu hortooda ku sameeyey neefkii hortooda ku qalay hadalladiisa macaanta badan ee soo dhaweynta iyo cajiibka ah iyo sida uu u qaylinayo soo dhowaada ahlan wasahlan warxay tahay ninkan qaylinayo reer miyiga ahoo haddana jawigiisa way ku raaxaysanayeen run ahaantii markii qiso cajiiba inuu leeyahay ay ogaadeen ugu dambeyna qisadii ayay dhegaysteen oo hadda qisadii waa ay soo dhammaatay waa uu uga sheekeeyey ee wixii markaasi ka dambeeyey maxaa dhacay saraakiishii markay qisadii ogaadeen nin walba waxa uu ku dhigay abuu saalix wuxuu ku yihi abuu saalix ninkan aniga isii ninkan aniga ha ii shaqeeyo ninkan kunaad sheegaysahay aniga ka badan siinaya maad aniga igu dartid aniga ha ii shaqeeyo nin kale wuxuu leyay aniga ha ii shaqeeyo nin kale aniga ha u shaqeeyo laakiin abuu saalix wuxuu yihi dhegeysta wallaahi ninkan qalbigaygu markii horeba waa uu ku degay laakiin haddiiba maanta aan ogaaday in qisada uu ii sheegay ay run tahay oo yacni waxaan ay run yihiin oo ninkani uu dhibaatadan soo maray ugu dambeyna uu aniga ii yimid taasi waxaba ii muujinaya in anigu qof wanaagsan inaan ahay ninkana ilaahay waaba walaal ilaahay ii soo diray waa uu jeclaaday wixii markaasi ka dambeeyey ninkii abuu saalixa sarkaalkii ayaa waxa uu aada u jeclaaday cabdikariin yacni sida inuu yahay walaalkiis la dhashay oo ilaahay usoo diray ayuu dareemayo waa uu jeclaaday xiriirka labadooda u dhexeeyeyna waa uu sii wanaagsanaaday markii ay maalmo ka soo wareegteen markii saraakiisha ay baxeen oo yacni ninkii sarkaalka ahaa ee abuu saalix ahaa iyo sidoo kaleeto cabdikariin ay maalmo wada joogeen oo shaqadii uu sii watay ayuu maalin maalmaha ka mid a la fariistay waxaa wada fariistay abuu saalix iyo cabdikariin waxa uu ku yidhi cabdikariinow sida qisadaadaba aan ka dhageystay waxaad si fiican u garanaysaa gaadiidka iyo sida loo farsameeyo iyo makaanigaa tahay sida loo sii iibiyo sida gaadiid hallaysan loo soo gado loo farsameeyo loo iibiyo mid cusub loo iibiyo midka cusub yacni loo sharaxo birihii hore looga dhijinayay iyo kuwii gadaal looga dhijinayay iyo kuwa yacni waxaasoo dhan sida loogu sameeyo waxaasoo ataqaanaa soo maahan haa waxau yihi ka waran haddii aan warshad furo warshadaasna aan kuu qalabeeyo shaqaalaha aada u baahan tahayna aan kuu keeno wixii nooga soo baxana qarashka anaa gelinaya wixii nooga soo baxana
laba ayaan u qaybsanaynaa faa'iido ah, nus nus aan kala qaadanaynaa ka waran. Abdikariin waa uu yaabay sida inuu naxay oo kale, xoogaa wuu naxay. Yani markii wax aad u fiican lagu sheego inaad naxday camal inaad dareentaa laga yaabaa, yani naxdin camal run meed ii sheegaysaa uu ku yiri. Wuxuu yiri haa, run ayaan kuu sheegayaa, waan furayaa anaa qarash gelinayaa, wixii soo baxa faa'iidana labaan u kala qaybsanaynaa. Abdikariin waa uu iska ilmeeyey. Run ahaantii mowqif aad u murugo badan ayuu dareemay, aadna u farxad badan markii si loo fiiriyo. Markuu gadaal u fiiriyo u fekero isdhahay, yani ma filaynin in mowqif sidaana oo u farxad badan sidaan oo yacni wixii soo baxa labo aan u qaybsano. Ah, wuxuu ku dhegeyso yani ilmada iska tira ku yiri, ilmihii iska tiray uu soo fariistay, wuxuu ku yiri dhegeyso, anuu nin maskiinaan ahay, adigaa isharfay oo $1,000 oo shaqo i siiyey, adaa sidaa iyeelay. Marka haddii warshad aan furayo, nisba yaroo 500% wax saasaan ku yeesha faa'iidada. Laakiin haydhihin kala bar. Wuxuu yiri dhegeyso, wallaahi baana been kuu sheegin, adiga ayaa lacagta iigaga qiimo badan. Inaan qof wanaagsan oo shaqsi wanaagsan oo aamina oo adigoo kalaa inaan helay ayaan aniga laftirkaygu rumaysan la ahay. Waxa muhiimka ah ee lacagta soo saarayana waa adiga. Haddii lacag nooga soo baxayso, haddii la khasaarana anaa khasaare, shaqo kuma lihid. Maadaama qofka dhibaatoonayo gacantiisu ay shaqaynayso aad adiga tahay, oo anigu kaliya qarash aan bixinayo, wax walwala ma lahan. Taasi laba ayaan u kala qaybsanaynaa. Wuxuu yiri waayahay, diyaar ayaan ahay. Wuxuu yiri laakiin Abu Saalixow, shaqaalaha ugu fiican ee farsamadan aniga iyo waxaan rabo iyo sidaan rabo shaqada u qaban karaa halkan lagama helayo. Waxaa laga helayaa dalka Siriya. Wuxuu yiri keenso dalka Siriya haddii ay tahay, ama anaa kuu dalbaya. Wuxuu yiri maya, ma helayo kuwa ka wanaagsan walaalahay. Wuxuu yiri waayahay, keen. Walaalihiis ayuu u yeeray, dabcan mushaar ayay qaadanayaan oo warshadda yani shaqaalay ka noqonayaan. Dhanka kalena walaalkood ayaa warshadda iska leh oo kala barbar waxaa iska leh walaalkood. Walaalihii ayuu u yeeray, walaalihiis ayuu keensaday. Waxaana idinka iloobay in Cabdikariin intuusan soo bixin ka hor xaaskiisu ay cunug u dhashay, yacni ay caruur u bilowdeenba. Marka asoo hal cunug u jiro xagga u jooga ayuu soo baxay. Ala kulli xaal, markaan halkan uu yimidoo walaalihiis uu keensadayoo warshaddii shaqaysayoo, shaqadii markuu bilaabay dadkii waa ay ka heleen shaqada. Run ahaantii ganacsigii muddo aad u kooban ayuu cirka isku shareeray faa'iidadiisu. Cabdikariin hooyadiis ayuu keensaday, xaaskiisi ayuu keensaday, walaalihiis xaasaskoodii ayuu keenay, dhammaantood yacni wax xagga ka jiro ay kasoo taganayaan ma jiraan. Marka laga reebo guryihii ay deganaayeen ayagana way iskaga soo tageen. Halkan ayay imaadeen. Shirkadii cirka ayay isku shareertay, ganacsigii waa uu weynaaday. Waxa uu sarkaalkii dareemay yacni dhaqaale aan caadihiin tuubo dhaqaalaha kusoo furantay. Waxa uu yacni shaqadii aan idiin soo sheegay ee gaadiidka la xiriirtay, warshadii la furay ee weyneed, magaceedii cirka ayuu galay, kastamar aad u badan ayay yeelatay, sarkaalkii maalqabeen ayuu ka noqday warshadii oo kaliya, sidoo kalena Cabdikariin maalqabeen ayuu noqday. Walaalihiis wuxuu ku yiri dhegeysta, waxaan anigu aan leeyahay kala barka aan anigu leeyahay faa'iidada ah kaligay ma lihi, adinka ayaa iskale, waan isla leenahay dhammaanteen. Dhammaantood hantiilayaal ayay noqdeen. 10 sano 2014 ay ahayd, hadda 2024 la joogaa. 10 sano Cabdikariin iminkadan asaga iyo walaalihii dalka Qatar ayay joogaan, iyo xaasaska walaalihiis iyo xaaskiisi, caruur badan ayay u dhashay. Waxa uu ku nool yahay nolol midda ugu sareysa, waana maalqabeen. Waxaa lagu qiimeeyaa hantidii uu haystay markii uu gabadhaas u wadayay Ingiriiska, oo uu yacni hantidii ay haysteen intuusan gabadhaas wadin ka hor, midda ay hadda haystaan yacni 5% xitaa kama aha. Hadda ayay hanti badan yihiin, macnaha hanti fowqal hanti ayay noqdeen. Sarkaalkii ilaa iyo hadda waxa uu u mahad celiyaa Cabdikariin. Laakiin saaxiibayaal, Cabdikariin iyo noloshiisu sida ay noqotay iyo sida uu u guuleystay, weliba Cabdikariin waa qof nool oo hadda hadlayo jooga. Laakiin dhanka kale, waxaan ku laabanaynaa gabadhii Cabdikariin sidaan u gashay, gabadhii kitaabka Qur'aanka ku dhaaratay. Gabadhii maxaa ku dhacay? Sababa waxaa laga yaabaa qisooyinka qaar inaan dhacdooyinka qaar ka iloobo, laakiin tan lagama yaabo inaan iloobo. Wallaahi waxaan u xamaasadaysanahay inaan idiin sheego gabadhaas iyo qisadeeda iyo meesha ay ku dambeysay, mana laga yaabo inaan iloobo ee ku soo dhawaada
gabadhi ayada ahayd ninkii ay jecelayd dabcan markaas waati ay qarisay tiri anuu nin ma jecelin in xariir igala ma dhaxeeyo waati daaratay waati abdikariin laga qaaday magdhowga calaamadii cadcaday taagay calan kasta madax geel ayuu kala laadiyay waxa ogeydeen oo culayaysa ayaa dusha ka fuulay asagoo waxa yaani way u diirni xiweysay xitaa dhibku ka maray iyo siduu ula xanuunsaday iyo lacagti ka baxday iyo siduu u ceyrtuubay haddana waxay ugu sii datay qaraamaad iyo magdhow iyo sharaf yacni dhaqid iyo balaayo baas sharaf beel ninkii waa habaaray horta ugu yare yacni dhowr habeen ayuu habaaray waa yacni ma soo koobi karo qisada ugama sheekeyn karo laakiin markii ugu horreysayba waa u habaaray waxa uu ilaahay calaamaha kaasoo ifiyo ilaahay waxaad igu samaysay abaalmarintooda allaha ku siiyo hadala sidaa ayuu ku yiri oo ku ducaystay laakiin qofka madluumka ama yacni badanaa ducadiisu badan ayaan dhihine nebigaa sheegay ducadiisa iyo alle wax xijaaba uma dhexeeyaan marka waa in la iska ilaaliyo qofka badanaa madluumka ah ama dhibbanaha ah calaa kulli xaal saaxiibayaal ninkii habaarkiisii ma uusan soo taahin gabadhii muddo kooban kadib markii xoogaa arrintii la iloobayba ninkii ayaa soo doontay oo way ku heshiiyeen waxay tiri isoo doono awalba nin waxa uu ahaa khiyaanoolaa nin wuxuu ahaa tuuga mid waxa uu ahaa yacni ku nool xeeladayntaas iyo xatooyadaas iyo xariiftanka iskaga nool markii ay xagga jirtay oo ingiriiska jirtay xitaa lacag ayay yacni abdikariinka qaadaysaa ku leedahay waxaan u dirayaa qof baan sidaan yeelaya walaalkii iga yar baan u dirayaa asagay u diri jirtay lacago badan ayuu usoo diri jirtay kadib maxaa dhacay ninkii waa uu soo doontay waa uu guursaday laakiin markuu guursaday horta alxamdulilaah saddex caruur ayay u dhashay laba wiil iyo gabar ayay u dhashay kadib xogaa ninkii waxba ma haysto haddii waa iska tuuga waa iska xariifkaasi buuq badan iyo mushkilado kadib waa una iskala noolaato xaaladeedii iskaga qanacday markay saddex caruura dhashay ayaa ilaahay amarkiis oo muddo afar sano ay wada noolaayeen ayaa waxaa ku dhacday yani mar kale ayay xoogaa yar xanuunsatay isbitaala la geeyey baaritaana lagu sameeyey markii baaritaankii lagu sameeyey waxaa lagu yiri xaalad khatar ah ayaad ku sugan tahay waxaa ku haya kansarka lafaha haye sidii horena waa uu ka duwan yahay markaan xaaladaadu waa khatar waxaad u baahan tahay in si deg dega lagula gaaro meeshii lagugu soo daaweeyey dhakhtarkaadi ingiriiska lagugu celiyo yaa badanaa gabadhii way isku naxday way welweshay xasuus ayay dib u gashay way iska ilmaysay ninkiina markii uu arkay waa ula yaabay waxa uu ku yidhi wow adii mar kale ayaad xanuunsatay miyaa xaalad halis ayaad ku jirtaa laakiin kulley waqtigaadi ayaa dhammaaday waxa uu ku tiri walaalo waxaan doonayaa inaad icaawiso ingiriiska aan tago qoyskaada aada u sheegto dhibka aniga i haysto aad dhahdo xaaskayga hala ii wado hala ii geeyo halkaasoo hala ii soo daaweeyo xal kale ma lahan xaalad khatar ayaan ku jira wuxuu ku yidhi dhegeyso england in lagu geeyey london in lagu geeyo lagu soo daaweeyo iyo qarash lagugu bixiyo iyo waxaas waxay ahaayeen ayaantii ninkii doqonka ahaa oo cabdikariin la dhahayey aniga dabaal miya ii malaysay lagama yaabo waxaas inaan sameeyo xitaa isbitaal meeshaas ku yaalaad sheegaysaaye dalka gudihiisa isbitaal asiriya gudaheeda xitaa isbitaal kuma geynayo saa ula soco kadib maxay samaysaa wuu iska oyday waan ku baryayaa icaawi waan dhimanayaa haddii kale waa sidaan ayaa noqonayaa wuxuu ku yiri dhimo haddaa doonaysa dadka dhan way dhintaane maayadaa dhimashadu wax weyn ee nabad guriga geey gurigii ayuu geeyey iskaga noolaa ayuu ku yiri xaaladaada kadib xaaladiida ayay isaga noolaatay iyadoo xanuunsan waxaasoo qaylaa waxaasoo mushkilada maalmo dhan oo dagaala maad isoo daaweysay doqon ayaa tahay ninkii hore ayaa kaa fiicnaa sidaan ayaad ii gashay cabdikariinna ilaahay amarkii markii gabadhu xalaalayay u ahayd oo ingiriiska uu geynayo markii dambaba maaragtahay aduu guudahaanba xalaalay oad xaaskiisii ahayd waxna wuu samayn karayo yacni wuu la kulmi karay xaaskiisa laakiin muusan samaynin gabarnimadeedii waxaa ku guursaday midkan midkiina sidaan ayuu ula dhaqmayaa waxa uu ku yidhi waxaanba sugula ahay maalinta aad dhimanaysid oo caruurtayda aan xor u noqonayo inaga daabuuqaan iyo qayladan sidaasday u aheyd oo ay maalmo u noolaayeen adugu muddo bila markay ka soo wareegatay ayaa subax markay soo kacday waxay weyday caruurtii saddexdii caruurta aheydba waa uu qaatay meel ayuu soo geystay iyadoo yaaban ayay barqadii
aragtay asagii guriga soo galaya waa u yimid waa u furay saddex talaaqo ayuu ku furay wuxuu yiri fasaxa iga tahay caruurteedina waan qaatay oo tag aabbaha ha ku daaweeyo kadib maxay samaysaa wuu iska uysayey way soo baxday iyadoo xanuunsan guriga aabbaheed ayay timid guriga aabbaheed ayay iskaga noolaatay aabbaheed muxuu hayaahay waxba ma hayo wuxuu ku daweeyo ma garanayo markii horena aabbaheed wuuba ku baraarugay yacnii oo cabdikariin la dulminayay waa uu ku baraarugay oo waa uu dareemay oo gabadhiisa waa uu garanayaaho mar dambe ayuu ku baraarugay dabcan in gabadhu ay been sheegayso laakiin asagu laftirkiisu yacnii ma uusan u damqanin cabdikariin xitaa hadduu cabdikariin run ahaa lahayd oo cabdikariin uu ku dhihi lahaa sidaad ayaa tahayo nin ayaa xiriirkaala dhexeeyaho sidaan oo xitaa ku gafi lahaa yacni ma mudan yahay cabdikariin in la yidhaahdo gabadhiida sharafteeda soo dhaq mase waa ninkii asaga dartiis yacni ilaahay ka sokow asagu badbaadiyey calaa kulli xaal laftirkiisu yacni godobta qayb ayuu uga jiraa si kastaba ha ahaatee maadaama uusan waxba haysanin gabadhi wuxuu ku yiri dhegeyso wixii dhacay waan ognahay taariikhdaadana waan la socdaaye adna waad ogtahaye gurigan iska joogo ku yiri gurigii aabbaheed ayay iska joogtay dadku sidaa ayay isha ugu hayeen waxaa ku dhici doona siday noqon doonto iyo goortay dhimo doonto laakiin waxaa dhacay dagaaladii siiriya markii yacni buuqii iyo siiriya wixii ka dhacay duqeymihii waad ogtihiin kadib gabadhii qisadeedu way luntay meel ay u qaxeen ayada iyo qoyskeedu iyo meel ay aadeen iyo dhimatayaa iyo noolaa ilaa iyo iminkadan cid garanaysa ma jirto yacni gabadha waxaan dhihi karnaa qisadeedu dhan waa ay luntay ayada meel ay ka baxday dhimatayaa noolaa qofna ma oga saaxiibyaal marka qisadu horta way soo dhammaatay sida caadiga laakiin hal midaa muhiima khalad qofku waa uu geli karaa caadi laakiinse muhiimaddu ma ahan in aad khaladkaada ku socoto waxaa laga yaaba dadka qaar inay khalad yar galaan laakiin si aan loo ceebeyn oo loo dhihin shalay ayuu khaldamay inuu khaladkiisa kusii adkaysto waxaa adduunkani ka socda waa imtixaan waxa culaysyo jira waxa yacni kugu dhacayo culaysyaa mararka qaar haddii waxaa laga yaaba inaad culays dareemayso murugo dareemayso rafaad dhabarka lagaa jibiyey adiga dhan culaysyo aad ku haystaan laakiin ogow nebi kasta ilaahay markuu nebi ka dhigayo waxaa loo diraa culays la soo marsiiyaa nebi ma jirin ayuu yiri nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam ilaa ari ayuu ilaaliyey arigu waa noolaha ugu dhibka badan waa uu yaryahay waa uu jilicsan yahay haddaad wax ku dhufato waa uu dhibaataa gaaraysa dhanka kalena waa uu dhib badan yahay oo geeduu kula hoos gelayaa oo miduu kugula wareegayaa iyo waa ku dhibaataynayaa marka nebiyada ari ayaa la raaciyey si loogu diyaariyo xil weyn oo ah nebinimo adiga marka culaysyada yar aad dareemaysid waxaa laga yaabaa inuu ilaahay kugu diyaarinayo hanti inaad yeelato inaad khayr hesho inaad janno gasho ina yacni guulo waaweyn in lagu diyaarinaya laga yaabaa culays kastoo ku haysta iska sabar waxaad dhahdaa alle ayaa ii diyaarinaya wax ka sii weyn darajooyin ayaa la ii diyaarinayaa sidaa darteed waxaan waa imtixaani ku sabar intaad ka gaarayso darajada uu alle kuugu talagalay waaba haddii aad mu'min tahay oo aad qof iimaan la tahay dhanka kalena adduunka waxaa kaloo ka socda nafsi culays yacni qof ayaad maanta dhibaato u geysanaysaa laakiin adigu waa laga yaaba inaad ilowdo noloshaada iska sii wadato aada iska guursato iska socoto laakiinse ilaahay ma iloobayo qofkii aad ku samaysayna laftirkiisu ma iloobayo waa inaad middaa ogaataa waa in aad ka fikirtaa iminkadan hadda aad qisadan dhegeysanayso maxaa xaq bini aadama oo aniga isaaran yaan dulmiyey hadda ka hor yaan been u sheegay yaan dhibaato u geystay weliba haddaad dhallinyaro tahay dadka waaweynka badanaa waxay ka shalaayaan dhallinyaronimadu waxay soo sameeyeen hadda ka hor gabar aad ballan uga baxday hadda ka hor wiil aad qalbiga ka jabisay hadda ka hor waxaasay xasuustaan yacni hadda dhallinyaro haddii aad tahay qisadan aad dhegeysanayso maxaadba hadhow markaad weynaato u murugoonaysaa maad hadda ka fiirsatid maad hadda dadka qalbiyadooda ilaalisid maad hadda yacni ku cibro qaadatid qisooyinkan aad dhegeysanayso ugu dambeyn qisadan halkaa ayay ku egtay saaxiibayaal qisada waxaan uga sheekeynanaa dhowr jir ayaa idin sheegay waa in aan ku cibro qaadanaaye ma ahan inaan ku raaxaysano dhacdooyinka qisada dhexdeeda ka dhacaya waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka sheer dhahdaan ood sii gaarsiisaan dad kale dhammaan asxaabta aad jeceshahay oo dhan muuqaalka u sheergaray whatsappka ugu sheergaray bal qisadan dhegeyso waqti la qaata ku dheh sidoo kale muuqaalka leegta saar channeelka subscribe saar si 200,000 oo subscribers aan u gaarno waa walaalkiin ifiye oo ugu dambeyn idinkaga tegaya ramadaanul kariim tan iyo kulanti dambe nabaadiino wakun in tawaalat ilayka alhumumu maliyan bi
ذكراه مستبهجا وكن إن توالت إليك الهموم مليا بذكراه مستبهجا وكن إن توالت إليك